waad ku mahadsan tahay inaad ka soo dejisay buugga royalib com ee librari bilaash ah tg roal om dhammaan buugaagta qoraaga tg roalib om awtor ytsny arseni isla buug oo qaabab kale ah g royalib om bog ytsanyu arseni bankobskytaynafrman orns ku raaxayso akhriska qarsoodigii bangiyada xiligii kacaankii orange waxaan u hibeeyey buuggan nataliya ifanofna grebenik buuggan madaxii hore ee bangiga qaranka arseniya senyug wuxuu kaga hadlayaa xiisadda dhaqaale ee ka dhacaysay ukrayin isla wakhtigaas kacaankii orange dhammaadkii labo eber eber afartii qoraagu waxa uu doortay xaggaal aan caadi ahayn waxa uu diiradda saaray sidii uu u sifayn lahaa sida dhaqaalaha waddanku uu dareemay muddadii ay jirtay xasilloonni darro siyaasadeed oo baahsan tan iyo burburkii usir dhibaatadani waxay ahayd tii ugu xumayd ee soo marta taariikhda nidaamka maaliyadeed ee ukrayne iyada oo ay isku dartay qalalaasaha kalsoonida iyo xasiloonnida nidaamka lacagta horeba mid kasta oo ka mid ah qaybahan waxay ku kici karaan dhaqaalaha sannado badan oo horumar lagu guulaysto dadaalka bangiga qaranka iyo bangiyada ganacsigu si ay ugu gudbaan dhibaatada maaliyadeed waxay ka dhigan tahay waayo aragnimo gaar ah oo aan weligood la sinayn dhaqaalaha adduunka qarnigii laba eber aad oo dhan inta ugu badan ee naxdinta noocan oo kale ah waxay ku dhammaatay burburka gebi ahaanba nidaamka bangiyada dalka oo ay ku xigto soo kabashada dhaqaale ee sannadaha badan tusaalooyinka ugu dambeeye ee dhaqaale xumo ayaa laga helay taariikhda braziil argentina iyo sidoo kale xilligii qalalaasaha aasiya ee adduunka ee hal sagaal sagaal toddobo dhawaaqyadaas oo sidoo kale laga dareemay waddankeenna gaarka ah ee xaaladda ee laba eber eber afar waa in nidaamka bangiyada yukreiniyan ma aha oo keliya ka badbaaday in xaalado aad u adag laakiin sidoo kale koritaanka deg deg ah kadib dhammaadka kacaanka orange waxaa laga yaabaa in qoraagu buuggiisa u qaatay halku dheg u ah dhaqaaleyahanada dhaqaaleyahannada iyo bangiyada dhexe ee adduunka gaar ahaan iyaga ficilada looga gudbi karo qalalaasaha ayaa si faah-faahsan loogu sharraxay iyo sidoo kale agab tirakoob oo ka tarjumaya dhacdooyinkii deyrta laba eber eber afar ee xaalad maalin le'ah si kastaba ha ahaatee tan kasto sharaxaad firfircoon oo la heli karo oo ku saabsan dhacdooyinka arseniyad senyug wuxuu ku guulaystay inuu abuuro nooc ka mid ah sheeko baaritaan dhaqaale natiijo ahaan buuggu maaha mid si fudud loo fahmi karo laakiin sidoo kale wuxuu bixiyaa faham gaar ah oo ku saabsan fikradaha dhaqaale ee ugu adag xitaa akhristaha aan diyaarsanayn koraaga naftiisa marka hore waxaan u mahadcelinayaa qoyska aabe hooyo walaashii xaas iyo carruur oo waxaad samayn doontaa rayi igu saabsan ka dib markaad akhrido buuggayga hordhac bishii maajo labo eber eber shan waxaan wacay nataliya grebenig agaasimaha waaxda siyaasadda lacagta ee bangiga qaranka wakhtigaas waxaa la ii diray kief si aan u qabto jegada ku-xigeenka madaxa maamulka gobolka odesa xilka kaadista lagu sameeyey baanka qaranka ayaa to dhacday toddobadii februari waxay ahayd mid deg deg ah oo xanuun badan si kastaba ha ahaatee waxaan ku guulaystay inaan sii wado xiriir wanaagsan oo aan wa la yeelanay asxaab badan oo hore waxaanan la xiriirnay si joogta ah in wada hadallana taliya ifanofna waxaan sheegay markii ugu horraysay in aan rabo in aan qoro buug qeexaya xaaladda qalalaasaha ee suuqa dhaqaalaha ee ukrayna ee dayrta jiilaalka laba eber eber afar saddex sano ayaa ka soo wareegay markaas ka dib ku-xigeenka koowaad ee maamulka gobolka odesa waxaan u suurto gashay in aan u shaqeeyo wasiirka dhaqaalaha ee ukrayne iyo tan iyo sebtembar laba eber laba eber eber lix waxaan ahaa ku-xigeenka koowaad ee xog hayaha madaxtooyadda tan iyo marj laba eber eber toddobo waxaa loo magacaabay wasiirka arrimaha dibadda oo uu helay guddoomiyaha golaha sare wakhti yar oo firaaqo ah ayaa soo baxay oo keliya inta u dhexaysa labadan balamo waxaan go'aansaday in la gaaray wakhtigii buug kori lahaa in kasta oo shaqalaydu baan tahay haddana shaqadii waa la dhammaystiray saddex sano ka dib waxaa jira sababo badan oo loo qoray buugan waxaa ugu muhiimsan iyaga waa rabitaankayga inaan si dhab ah u qeexo waxa dhacay wax qarsoodi ah maaha in taariikhda inta badan dib loo qoro iyaga laftooda nasiib daro wax la mid ah ayaa bilaabmay kiiskan sidoo kale durba jiilaalkii laba eber eber shan markii xaaladda nidaamka bangiyada ay caadi ku soo laabatay dad aan kala soc lahayn ayaa bilaabay in ay u nisbeeyaan ammaanta ka soo kabashada dhibaatada naftooda had iyo jeer waan la yaabay sheekadooda xaqiiqaduna way ka duwan tahay geesiyaasha sheekooyinkuna waxay ku howlanayeen waxyaabo kala duwan buuggan waxaan rabaa in aan ku caddeeyo dhammaan iis e, oo aan si dhab ah u qeexo waxa dhabta ah ee dhacay runtii ma rabo in dhacdooyinka dayrta jiilaalka ee laba eber eber afar la bedelo si la mid ah taariikhda ukrayne oo dhan intii aan ku guda jiray qorista buugga waxa aan la kulmay dhibaato weyn xilligii dayrta jiilaalka ee laba eber eber afar kacaanka orange wuxuu ka dhacay ukrayne qaar badanna waxay u muuqdaan inay arkaan waxa ka dhacaya nidaamka bangiyada iyada oo loo marayo siyaasadda hawshaydu waxay ahayd cagsi ma ahayn inaan buugga siyaasadeeyo waxaan isku dayey inaan ka hadlo wax yar oo ku saabsan jilayaasha gaarka ah waxaanan diiradda saaray sharraxaadda xaaladda guud ahaan waxyaabaha gaarka ah waxaa laga heli karaa faalooyinka bangiyada ganacsatada iyo siyaasiyiinta kulma inta, inta lagu jiro bandhiga waxa uu si gaar ah uga codsaday goobjoogayaashii ku sugnaa dhacdooyinkaas inay ka waramaan aragtidooda dhacdooyinka wuxuuna ballanqaaday inuu soo bandhigi doono aragtidooda xitaa haddii ay ka duwan tahay isku day inaad noqoto ujeedo waxay u qalantay dhibta inaan la abuurin shaqo waxbarasho buuggu way adkaan doontaa in la fahmo oo cidna ma danaynayo marka laga reebo saynis yahano dabcan shaqadu waxay qeexaysaa dhacdooyinka nidaamka bangiyada iyo fududaynta qoraalka waxay noqon doontaa mid kale sidaa darteed waxaan go'aansaday in aan ku qeexo dhacdooyinka afnool si xitaa ereyada ugu adag loo fahmo waxaan rajaynayaa in aan ku guulaystay in aan abuuro badeecada ugu haboon taas oo ay si isku mid ah u soo dhoweynayaan ardayda iyo ku-xigeennada hubaal buuggu wuxuu sidoo kale xiiso u yeelan doonaa shaqaalaha bangiyada dhexe ee dalalka kale ukrayne waxay muujisay tusaale naadir ah oo si guud leh uga soo gudubtay laba dhibaato oo xiriir ah lacag iyo kalsooni gaar ahaan khubarrada waxaan siiyey xog tirooyin iyo qoraallo dokumenti ah oo ugu muhiimsan kuwaas oo suurtogelin doona in si sax ah loo fahmo sida baanka qaranku u dhaqmayo xaalad adag waxaan u hibeeyey buugan natalya ifanofna grebenig aad ayaan ugu mahadnaqayaa wax kasta oo ay i bartay xirfad ahaan iyo qof ahaanba waxaa jira dad aad u yar oo u heelan shaqadooda si daacad ah arseniyatsenyug cutubka hal aad isniin noofembar laba sagaal laba eber eber afar waxa baanka qaranka isugu yimid dadkii ugu horreeyey ee toban bangi oo dalka ugu waaweyn inta soo hartay hal shan eber macaad waxaa matalaya ururka bangiyada yukreiniyaan guddiga maamulku si buuxda ayay u joogeen waxa aannu doonaynay in aannu ka tashanno sidii aannu wax uga qaban lahayn xaaladaha qalalaasaha kaas oo si lama filaan ah ugu soo dhowaaday nidaamka maaliyadeed miiskayga waxaa duldhigay qoraal hordhac ah oo ku saabsan go'aanka mustaqbalka ee tirsigiisu yahay shan toddoba lix xaaladda ka baxsan daaqadaha bankiga qaranka ee xilligaas waxay ahayd mid kacan ah waddooyinka waxaa soo buux dhaafiyey mudaaharaadyaal in kasta oo baabuurtu ay weli u kaxayn karto dhismaha maamulaha ee instuskaya labolabokii noofembar waxaa soo idlaaday wareegii labaad ee doorashada madaxweynaha mucaaradku ma aqoonsanin natiijadooda waxayna taageerayaashooda isugu soo baxeen waddooyinka marka laga soo tago iska horimaadyada siyaasadeed hadallo kulul ayaa laga soo jeediyey nidaamka maaliyadeed dhinaca kale siyaasiyiinta hormuudka ka ah ayaa sheegay in bangiyada ay qarka u saaran yihiin inay burburaan dhinaca kale waxay ku baaqeen in lacag laga qaado bangiyo ay leeyihiin oligartis oo ka soo jeeda xerada ka soo horjeeda taasi waxay keentay in laga bilaabo jimcihii laba lixkii noofembar ay dadweynuhu u yaaceen inay lacag ka qaataan baananka oo ay ugu horayso gobolada bari ka dibna dalka oo dhan dadka qaar ayaa u hogaansamay halku-dhegyada siyaasadeed laakiin badi dadkii wax dhigaayey ayaa si fudud u baqay waxaa jiray safaf dhaadheer oo horyaal admiyada iyo miisaska lacagta caddaanka ah kuwaas oo doonayey in aan mushaharkooda lagala bixin xisaabaadka hadda jira laakiin sidoo kale in ay joojiyaan heshiiska dhigaalka ka hor jadwalka durba isniintii xaaladdu waxay ugu dambayntii ka baxday xakamaynta iyo nidaamka bangiyada waa inuu noolaadaa ugu badnaan toddobaad waxaan u malaynayaa in in yar ay markaas xaqiiqsadeen in haddii ay dhacdo burburkeeda abucalibse ay sugaysay ma aha oo keliya bangiyada laakiin dadka oo dhan dhaqaaluhu wuxuu joojin lahaa bixinta dadku ma heli doonaan mushahar ukrayne waxay ku noqon lahayd horaantii hal sagaal sagaal eber meeyadii waddan aan lahayn nidaam bangi waa jidh lama filaan ah oo aan dhiig lahayn markii hore dibadda waxba isma beddelin dhaqaaluhuna wuxuu xitaa u ekaan karaa mid weyn laakiin waxay hore u jiri lahayd iyadoo loo eegayo sharciyada nidaamka wadaagga hore burburku wuxuu noqon lahaa mid deg deg ah oo aan laga noqon karin xataa shuuciyadii ku hamiyi jiray in ay dhaqaale abuuraan lacag laan ayaa akhirkii gartay baahidooda yaabka yaabkiis waxaan ahaa qof iiddidiilo leh in kasta oo in muddo ah aanan garanayn waxaan sameeyo waxa ay ahayd in aan wakhtigeliyo falanqayn cad oo ku saabsan laba darsin oo xasarado maaliyadeed ah oo ka dhacay gobolo kale tani wax badan ma caawin wax sidan oo kale ah ma dhicin waddan kasta oo adduunka ah waxaa intaa dheer waayo aragnimada dadka kale waxay dhiirigelisay rajo xumo mashaakilaadka sida caadiga ah waxay si xun ugu dhammaadeen nidaamka bangiyada waxaa caddaatay in aan ku tiirsanaan karno nafteenna iyo bangiyada xaaladuhu waxay ku guulaysteen keliya in xamaasadda sare ee dadku ay e hoos u dhacday sabtida axadda waxaan helnay laba maalmood oo aan ku fikirno shaqo adag ayaa ka socotay gudaha bangiga qaranka maalin walba waxa ay guddidu ku kulmi jirtay qolka shirarka ee weyn ee gidaarka ka soo baxa ee ka soo baxa xafiiska guddoomiyaha waxa aannu qaadanaynay saacado badan oo maskaxeed guud ahaan shaqaalaha baanka qaranku waxay isu muujiyeen inay yihiin halgamayaal dhab ah si kastaba ha ahaatee sida maahmaahda caanka ah tidhaahdo qoysku wuxuu leeyahay lexdiisa madow waxaa kale oo jiray laba qof oo ku sugnaa xafiiska dhexe enbu o shaqada ka hor istaagay oo maleegayey ma magacaabi doono magacyo laakiin waxaan rajaynayaa in dadkani ay xusuustaan sidii ay u dhaqmeen intii lagu jiray qalalaasaha iyo kadib markii faladimir stelmok uu ku soo laabtay madaxa madaxa bankiga qaranka guddidu waxay ka shaqaynaysay xafiiskayga qof walbana si cad ayuu u dhaqmay howl ayaa la dejiyey kooxda shaqadana waxaa lagu tuuray fikrado waxaan u keenay wax kasta oo dood ah anigoo aan ku tiirsanayn waayo aragnimadayda in kasta oo go'aanka kama dambaysta ahi uu weli badan yahay in aan keligay gaaro iyagoo ka baqaya in xogta la helo guddidu si badheedh ah ugamay qaybgelin laamaha dhulalka eenbu horumarinta xalinta xasaradaha goboladu may muujin wax qabad gaar ah oo inta badan waxa ay si deg deg ah ugu warbixiyeen wax kasta oo gobolada ka dhacay guddida baanka qaranka nooca horudhac ah ee barnaamijka ka hortagga xasaradaha ayaa horay loo sameeyey noofembar laba lix ka dib qiyaastii kala bad dhibcaha dukumeentigan waxay u guureen qaraarka no shan toddoba lix durba nuqulkii asalka ahaa ee dukumeentigu aad buu u adkaaday banka ba qaranku waxa uu si badheedh ah uga tanaasulay talooyinka loo soo jeediyey oo uu wareegay ku dhaqanka awaamiir adag waxay ahayd inaan xirno dhammaan godadka ay lacagtu uga bixi karto nidaamka bangiyada intaa ka dib xubnaha guddiga ayaa u yeeray oo la kulmay madaxda bangiyada ugu waaweyn marar badan si ay u hagaajiyaan erayada waxaan si fiican u xusuustaa wejiyadii bangiyada ee igu soo ururay xafiiskayga dhammaadkii noofembar dhammaantood iyada aan sagal, sagal oo aan laga reebo waxay ka buuxsameen rajo xumo dadkii ka ganacsanayey hal sagaal sagaal eber meeyadii qasnaa waxay filayeen in nidaamkaasi uu burburo noofembar labo eber eber afartii waxay ku kala duwanayeen keliya saadaasha wakhtiga marka nidaamka oo dhammi uu quusi doono kuwa maareeyo inay noolaadanna waxa ay ku hadhi doonaan hantidii iyo hantidii gaarka ahayd oo aad loo dhimay waa in aan la iloobin in ku dhowaad dhammaan bangiyada halkan ku soo ururay ay ku noolaayeen hal sagaal sagaal sideed kii sumcadda xun ee jagooyinkooda dabadeed kadib markii waddan uu ku fashilmay coraarta dowladda ee gudaha iyo dibadda iyo ku dhawaaqista dib u habaynta qasabka ah ee dayntan baanka qaranka ayaa sidoo kale u xaqiijiyey bangiyada in ay jiri doonto lacag ku filan keydka si ay u bixiyaan dadka aan deganayn suuqa iyo cabsida oo haddana qaatay oo dumay koorsada ku dhowaad laba jeer badi baananka ayaa ka soo muuqday bangiga qaranka subaxnimadii sabtida inta kale fiidnimadii axadda kulanka go'aanku wuxuu dhacay fiidnimadii isniinta noofembar laba sagaal waxay ahayd lagama maarmaan in la isugu yeedho bangiyada si aamusnaan ah ku dhowaad si qarsoodi ah si aan macluumaadka loo gudbin saxaafadda taas awgeed keytka keydka ee hal mar la sameeyey ayaa ahaa mid aad u faa'iido leh halkaas oo aan galnay si dhab ah dhammaan macluumaadka iyaga ku saabsan oo ay ku jiraan lambarrada telefoonka ee asxaabta markii hore waxa ay ahayd in aan martida u sheego soo jeedintii uu baanka qaranku ka shaqeeyey oo aan wax jawaab ah ka helin baananka ayaa ku wareeray urta dagaalka ayaa hawada ku jirtay hoolka weyn ee aannu isugu nimi waxa uu ahaa mid iftiimaya oo aad u badan waxaan lahaa aragti ah in qolku ahaa maqrib si kastaba ha ahaatee wax yar ka dib ayaa bilaabay inuu kala tago bangiyadu waxay akhriyeen dukumeentii aannu soo jeedinay waxaana bilaabmay shaqo wadareed aad u fiican dhammaadkii maalinta sabtida qaybta ugu weyn ee xalinta qalalaasaha ayaa diyaar ahayd waa in aan ixtiraamno madaxda bangiyada waxay si daacad ah uga hadleen xaaladda arrimaha hayadahooda iyagoo aan waxba qarin qaar badan ayaa la yimid hindise diyaarsan oo loogu gudbi karo dhibaatada tani waxay ahayd xilliga ugu muhiimsan in kasta oo uu baanka qaranku dooda bilaabay haddana waxaa khalad ah in loo qaato in uu yahay xeer ilaaliye ka ciyaaraya doorka hoggaamineed ee soo saarista xeer shan toddoba lix markii hore mashruuc ayagu kuma jirin habab badan oo ka soo muuqday dukumeentiga ugu dambeeya xallinku wuxuu shaqeeyey oo keliya sababtoo ah bu iyo bangiyada ayaa iska kaashaday midba midka kale haddii maamuluhu uu dabaqi lahaa diyaargarowgiisa oo keliya xaaladda lama xakamayn kari lahayn alegxander dubilit oo ka socday brifad bank iyo boris timonkin oo ka socday kursots bank ayaa si firfircoon u shaqeeyey kuwa ugu horreeya tusaale ahaan waxay soo jeediyeen in la yareeyo xawaaraha lacag bixinta bangiyadeennu waxa ay mar walba ku faanaan in lacagtu ay dalka cidhif kaga baxdo ilaa cidhifka kale shan iyo toban daqiiqo gudahood xasaradaha xawaarahani wuxuu ku ciyaari karaa kiyaamo bangiga sababtoo ah saacad keliya macad deggan wuxuu isu rogi karaa inuu kiciyo sidaa darteed qaraarka qabyada ah dubilet wuxuu soo jeediyey inuu bixiyo dib u dhigis hal maalin ah oo lacag bixinta ah tani waxay horay u siisay koror weyn oo xasiloonnida gudaha nidaamka alyeksander derkax oo reer afal ah ayaa aamusnaa in muddo ah وحا او ماري مري حالة دي أو اتكيد كا قيب قادة شادة فرفرعونينا وحا اي او ايجي لهيد دين ايسا سيدي او دنيهي سا لكن مركاس أيوشق شاقة مدح مدحا بروم انفست بانك فلاديمير مدفينكو وليجيس كماسو كما موقن شررك كو سابسن هور مارينتا حالينتا بدل كيدنا وحو او ديري كو كيسا تمر شلشنكو سوروكين او كسعدي او بانكو او مرمر ايون با كقيب قاتي ودا هذلك. waxaa kale oo jiray kuwo aan haba yaraatee ka qayb qaadan hawshaas tusaale ahaan nikoley sugonyaka oo ka socday ostadbank waxyar ayuu ka fahmay waxa dhacaya wuxuuna ku dhacay niyad jab dabadeed waxa ay noqotay in aan ka qaado xilkii guddoomiyenimo ee guddiga sababtoo ah waxa uu soo saaray deyn weyn oo uu kaga gudbayo xanibaadahanbu waxay ahayd sheeko baarayaal waxba kama ogi howlgalkan laakiin xafiiskaygu waxaa la soo wacay telefoon qarsoodi ah isla maalintaas qofka soo wacay ayaa sheegay in ostad bank ay amaah ku siisay kanaalka inter tii oo xitaa uu siiyey lambarka amarka bixinta iyo wakhtiga howlgalka waannu hubinay xogta oo aannu ogaanay in lacagtaasi ay bangiga kaga baxday hab habayn ah maadaama tfiga ay gacanta ku haysay stbuu o saxaafaddu waxay sheegtay in baanka qaranku uu golaaday xisbiga soshal dimoqraadiga inuu xado lacagta doorashada aniguna saamiga ayaan ku jiray waa inaan joojiyo xanta noocaas ah aniguo meesha ka saaray suganyaka amaahdii waa la joojiyey doodda qabiyo qoraalka xalinta xasaradaha ayaa ahayd mid aad u kulul waxaan ku hadalnay luqad farsamo oo qalalan laakiin waxaan si xiliyo ah u falanqaynay faahfaahinta gaadhnay dhammaad dhintay oo xitaa u bedelanay cay marba marka ka dambaysa waxaa ka dhawaajisay halkudheggii ahaa wax walba cadaab bay ku dhacayaan waxaan ku dhibtooday inaan xakameeyo shucuurtayda in kasta oo xaaladdaas aanay fududayn furaha dhammaanteen waxay ahayd jawaabta su'aasha maxaa lagu sameeyaa kuwa waxdhigaalka ah ficilkooda waxay fuuqeeyeen bangiyada waxayna saareen cadaadis xun koorsada alexander dubilet wuxuu soo jeediyey aynu gebi ahaanba mamnuucno dhigaalka isla markiiba qareennadayadu waxay bilaabeen inay nagu qanciyaan inaan taas la samayn siyaabaha qaarkood way saxsanaayeen sababtoo ah mamnuucda ka bixitaanka hore ee deebaajigu waxay ahayd sharci ahaan cilad qof kastaana wuu fahmay waxaan xusuustaa in wakhtigan la soo jeediyey soo jeedinta dubilet aan la imid oo aan ku qoray qaraarka qabyoqoraalka nuqul ku haboon oo si buuxda ugu hoggaansamaya sharciga nasiib darro waxa ay ku soo biyo shubatay in dalka oo dhan ay lagama maarmaan noqotay in maamul ku meel gaadh ah loo sameeyo dibna loo magacaabo guddoomiyaasha guddida si ku meel gaadh ah sababaha rasmiga ah ee tan waxay ahaayeen hoos u dhac ku yimid xisaabaadka xisaabaadka wariyaasha ku guuldaraysiga u hoggaansanaanta dhammaan heerarka iyo kororka daynlanta waxaan ka baqaynay in saamaynta toban ee kumeelgaadhka ah ee maamul kumeelgaadhka ah ee bangi kasta ay toban jeer ka sii xumaato tafsiirkii la ballaadhiyey ee xuquuqda baanka qaranka ee ahaa in la mamnuuco in goor hore lagala baxo deebaajiga waxaa kale oo ay ka dhigan tahay in dhammaan qadadka deynta laga saaro bangiyada shisheeye deynbixiyayaashu waxay xanibi lahaayeen oo ay mareen maxkamadaha dhammaan lacagaha qalaad ee bangiyadayada dhab ahaantii khalad weyn ayaa dhici doona waxay noqon doontaa masiibo dhammaystiran taas oo aan lagu caddayn karin nadiifnimada sharcigah ee nidaamka natiijo ahaan soo jeedintii dubiled ayaa lagu daray qoraalka ugu dambeeya ee xalinta wada hadal ka dib soo jeedinno badan ayaa ahaa in la laalay iyaga oo aan ku filnayn tusaale ahaan marka hore waxay ka wada hadleen fikradda ah soo bandhigida fasaxyada bangiyada si loo xiro hayadaha dhowr maalmood isla markiiba waa inaan qiraa intani ay ka sii deri doonto dhibaatada fiidnimadii isniinta noofembar laba sagaal waxaan ugu dambayntii dhammaynay la tashiyada bangiyada lix saacadood oo shaqo adag ah ka dib fikradihii way qalaleen waxaanan go'aansannay inaan kala dareerno dhab ahaantii waxaa miiska saarnaa qaraar qabyo ah oo loo yaqaan lambarka shan toddoba x guddoomiya ku-xigeenkan buu oleksander shlabak iyo agaasimaha waaxda siyaasadda lacagta nataliya gribenik iyo anigu waxaan joognay xafiiska in muddo ah si aan u dhammaystiro faafaahinta ka dib mashruuca waxaa la siiyey madaxa waaxda sharciga fasili basiknig kaas oo subaxdii u beddelay dukumeenti la dhammeeyey waxaan shaksi ahaan lahaa inaan la doodo basiknig muddo aad u dheer waxa uu hubay in qaraarka tirsigiisu yahay shan toddoba lix aan loo qaadan karin mid sharci ah fasili fasiliyefij wuxuu bixiyey tusaale wax ku ol ah oo ku saabsan sida maxkamad kasta u baabiin karto ansaxnimada dukumeentiga ayeeyo gaar ah ayaa iman doonta si ay ugala noqoto debaajiga ka hor wakhtiga loo qorsheeyey waana la diidi doonaa iyada oo tixraacaysa mamnuucidanbu ayeeyo ayaa isla markiiba ku dhiman doonta qolka kaliinka ee bangiga ka dibna xeer ilaalintu waxay la iman doontaa bangiga qaranka si ay u soo xidho qorayaasha dukumeentiga ee ku saabsan dilka doodda basiknig waxay ahayd mid macquul ah sidaas darteed waxaan uga digey bangiyada in kiisaska gaarka ah soo elinta hore ee dhigaalka weli loo baahan yahay in la sameeyo iyaga laftoodu waxay danaynayeen inay iska ilaaliyaan xaaladaha aan fiicnayn wakiilada bangiyada ayaa ka soo saaray kuwii ugu rabshadaha badnaa safka si aamusan ayay lacag u siiyeen oo ay u galbiyeen meesha looga baxo deg degah kareen ahaan oo khibrad leh waxaan raadiyey wakhti dheer sharciga oo aan helay dukumeentiyo dhowr ah oo weli noo ogolaanaya inaan samayno waxa aan niyadda ku hayno sida miciinka u dambeeya waxaan haystay in ka badan darsin qaraaro ah oo ku saabsan howlgalka nidaamka bangiyada inta lagu gudajiro muddo gaar ah dukumentiyadan aan qaadanay dhowr bilood ka hor bilowga dhibaatada run waxaa loo abuuray si gaar ah dhacdada dagaalka si kastaba ha noqotee waan hubay in xaaladda hadda jirta si ammaan ah loo tixgelin karo xili gaar ah waxaanan u sheegay basikni waa in aan u mahadnaqno fasili fasiliyefig wuxuu saxiixay wareegtada in kastoo uu weli shaki ka qabay sharci ahaanshaheeda codsigaygii guddoomiyaha guddida mid ka mid ah tobanka bangi ee ugu sarreeya ayaa maxkamad sharci ah si dhab ah u garwaaqsaday sharcinimada talaabooyinka baanka qaranka sida ku cad go'aanka la helay haddii uusan ahayn qaraarka noo shan toddoba lix markaa mid la mid ah oo ku jira nuxurka waa in la qaataa dukumeentigani waxa uu ku jiray miiskayga haddii ay dhacdo in qaar ka mid ah waxdhigayaashu ay ku guulaystaan in ay baabiiyaan anambo iyada oo loo marayo maxkamadda oo uu noo yimaado fuliyaha nasiib wanaag tani ma dhicin kuma dhicin qof inuu baabiiyo wareegtada shan toddoba lix intii aan la kala dareerin waxaa istaagay madaxdii tobanka bangi ee ugu sarraysay oo sacab iyo sacabba u tumay muddo dheer ma ahayn sacab loo tumay baanka qaranka daawadayaasha ayaa u sacab tumay naftooda goankooda xeerla shan toddoba lix waxay ka dhalatay dadaal guud tan iyo markii aan dhegaysannay oo aan ka wada hadalnay dhammaan soo jeedinta waxaa jirtay rajo iyo rajo ah in xaaladda si fiican looga fikiray waxaan haysanay waxa ugu muhiimsan xal caalami ah waxaa keliya ay hadhay in la sameeyo waxay ahayd in loo dhaqmo si habaysan oo la raaco tilmaamaha dabcaan ma jirin kalsooni buuxda oo lagu qabo waxtarka xalinta dhammaantood iyada oo aan laga reebin ayaa shaki la geliyey ka dib markii lacabo galaas cobnac ah gudoomiye kuxigeenkan bu alekxander shlabak iyo waxaan is weyddiinay tallaabooyinka la qaaday ma noqon doonaan kuwo ku filan ma shaqayn doonaan geeddi socodka ma la maamuli karaa ka dib oo dhan marka lagu daro bangiyada waxaa weli jiray afar iyo toban milyan oo dhigaal ah kuwaas oo ka falcelin kara xayiraadaha si gebi ahaanba ka duwan waxaan hubnaa in boqolaal kun oo qof ay iman doonaan laamaha bangiga subaxnimada isniinta si ay u sii wadaan ka bixinta balaayiin rifnees dhigaalkooda baanka qaranka iyo dhammaan nidaamka maaliyadeed ee ukraine labadaba waa inay gudbaan imtixaanka ugu halista badan ee xoogga taariikhda waxay ahayd wax iska cad in waxa ugu adag u ahaa in la demiyo dareenka ugu horreeya ee dadka waxay noqon karaan kuwo aad u xun inta badan dadka wax dhigata waxay ku waayeen lacagtooda sberbank ee usr iyo dayrta laba eber eber afar masiibooyinka dhabta ah ee qoyska ayaa soo noqnoqon kara waxaan qiyaasayey sida guri kasta oo labaad oo ukrayne ku yaal qoys ay isugu yimaadaan jikada oo ay naagtu ninkeeda u akhrido mar labaad waxaa noo hadhay buugag mar kale ayaa nala khiyaameeyey waxa aan idhi waa in lacagta la kharash gareeyaa in aan gabadhayda u soo iibiyo qaybta labaad ee qoysaska waxay u dhawaaqi lahayd waxay ahayd lagama maarmaan in la iibsado lacag hadda ma jirto wax lagu noolaado si loo noolaado maalmaha ugu horreeya ka dib soo bandhigida qaraarka isla kulanka noofembar laba sagaal ayaa la ansixiyey qorshaha ololahaber waxaan ku heshiinay in madaxdan bu' iyo bangiyada ganacsigu ay si firfircoon ugu sharaxaan dadweynaha nuxurka xanibaadaha la soo bandhigay laga bilaabo maalinta ugu horraysa ee go'aanka bangiyada ugu waaweyn ayaa abuuray miisaaniyad guud kaas oo inta lagu jiro bisha disembar oo dhan daabacaadaha warbaahinta daabacan iyo meelaynta sheekooyinka talefishinnada waa in la maalgeliyo maamulaha mashruuca wuxuu ahaa alexander dubilet kaasoo awood aan la dafiri karin ku lahaa indhaha dhammaan dadkii goobta joogay miisaaniyadda dhexe kasakow bangi kasta wuxuu ku tiirsanaa agabkiisa maalintii xigtay noofambar saddex eber bangiyada waxay isugu yimaadeen bushir jaraahid oo ballaaran halkaas oo lagu martiqaaday warbaahinta dhexe ee ukrayne taasi waxay ahayd markii ugu horraysay ee aan u sheegno saxafiyiinta xayiraadaha lasoo rogay xiisaddu waxay ahayd mid cajiib ah muuqaalka oo dhan waa inuu muujiyaa kalsoonida mustaqbalka laakiin gudaha ma ahayn qof kastaa wuxuu sugayey neefta si uu u eego sida ay dadku uga falcelinayaan maalin ama laba maalmood gudahood waa inay ama bangiyada ku dhufataa ama ugu dambayntii is-dejiso cutubka labo laba eber eber afar deegaanka dhaqaalaha ukrayne waxay u tiirsanaynay tiger labo eber eber saddex labo eber eber afar ukrain waxaa loogu yeedhay wax aan ka yarayn shabeelka bariga yurub marka la barbar dhigo shabeelka aasiya kuuriyada koonfureed maleysiya singabore xawliga horumarka dalkeennu waxa uu ahaa mid sareeya xitaa marka loo eego dhaqaalihii kale ee ku meel gaarka ahaa sannadkii labo eber eber saddex wax soo saarka guud ee gudaha wuxuu kordhay sagaal lix iyo labo eber eber afar tii hal labo hal indho'indhayntu waxay muujisay in dhaqaalaha hadhku uu ku kobcayo xawli la mid ah kaas oo cabirkiisu ahaa ku dhowaad lix eber midka sharciga ah keliya shiinaha ama hindiya ayaa muujiyey guulahan oo kale waxqabadka dhaqaale dhaqaale ee ukraine wuxuu ahaa xaasidnimada adduunka oo dhan wax soosaarka dalka waxa uu ku horumaray xawli aad u sarreeya kaas oo siinaya helitaanka tirada lacagta qalaad kobaca dakhliga qoyska iyo horumarka degdega ah ee qaybta bangiyada tira koobku wuxuu u muuqdaa mid khalalaan laakiin qof kasta oo deggan ukraine wuxuu sheegi karaa in waddanku wax badan isbeddelay tan iyo bilowgii qarniga cusub ma jirin wadarta cunto yaraan iyo sicir barar wax cunaya oo kaydsan waddanku wuxuu lahaa lacag qaran oo runtii la isku halayn karo riibniya miisaaniyadda dowladda si guud leh ayaa loo hirgeliyey ilaa laba eber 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 awoodda toosanna waxay u shaqaysay si habsami leh dakhliga dadweynaha ayaa si tartiib tartiib ah u kordhay in kastoo maanta gobollada ay ku nool yihiin dad aad u tiro badan oo ka hooseeya heerka saboolnimada qoraalada dhaqaalaha ee macroconomi ayaa sheegaya in xaaladda dhaqaaluhu ay si xun u saamayn karto nidaamka bangiyada iyo sarifka lacagta dalka oo keliya haddii dhibaatooyin ay ka mid yihiin dheelitirnaanta xisaabaadka hadda jirta ama wax soo saarku ay jiraan muddo aad u dheer laakiin gudaha ukrayne ka hor qalalaasaha laba eber eber afar wax wach walbaa waxay ahaayeen kuwa ka soo horjeeda dabcan qiimuhu wuxuu kor u kacay si ka dhaqso badan marka loo eego waddammada horumaray suurtagal ma ahayn in tan laga fogaado waxaa la aaminsan yahay in secir bararka ilaa hal eber sannadkii uu faa'iido u leeyahay horumarinta dhaqaale kasta oo ku meel gaar ah maadaama ay kordhiso faa'iidada shirkadaha iyaga oo ay la socdaan samaha guud ee ummadda ukraine secir bararka heerka sideed sannadkii ayaa loo tixgeliyey bixinta dabiiciga ah ee ciladaha jira qiimaha ayaa kor u kacay sababtoo ah hoos u dhac joogto ah oo ku yimid horumarinta warshadaha iyo qaybaha oo ay sababtay jiritaanka monoboliis dabiiciga ah iyo qaab dhismeedka maamulka dadweynaha oo aan qumanayn labadii laba eber eber saddex iyo laba eber eber afar iyadoo ay ugu wacan tahay yaraanta iyo waxqabad laanta dhinaca maamulka qiimaha cuntada frootiga hilibka ukunta iyo caanaha ayaa kor u kacay qiimaha qiimaha kooxaha kale ee badeecadaha ayaa sidoo kale kor u kacay sicir bararka ayaa dalka laga keeni jiray dibadda waxay kacday natiijada ku tiirsanaanta ukraine ee arrimaha dibadda iyo khatarta tusaale ahaan khayraadka tamarta waxaa laga keenaa ruushka halka moskow ay diiradda saarto suuqyada adduunka qodob kale oo muhiim ah oo u ulaleeyo sicir bararka ayaa ah qiimaha lacagta euroda marka loo eego dollarka kaas oo hariibniya dhab ahaantii lagu dhejiyey saddex meelood meel wax soo dejinta ukrayne waxay ka timaadaa aaga euro sicir bararka euro wuxuu ku daray qiyaastii laba tusmada qiimaha macaamiishayada intaa waxaa dheer horeba laba eber eber afar isbeddel ayaa muuqday kaas oo si buuxda u muujiyey laba eber eber shan baahida wax ku oolka ahi waxay dhaaftay sahayda alaabta dhaqaalaha yukreyniyaanku ma awoodin inuu soo saaro wax soo saar ku filan wakhti gaaban si uu magdhabo korodhka dakhliga dadweynaha isla mar ahaantaana dowladdu ma dabooli karto baahida dadwaynaha iyada oo loo marayo qaybta soo dejinta sababtoo ah tani waxay u baahan tahay isbeddel weyn oo xagga sharciga ah badbaadada keliya ee xaaladani waxay noqon kartaa bangiyada iyo maalgelinta maalgashiga kuwaas oo ururin doona lacagta dheeraadka ah oo ay maalgashadaan si kastaba ha ahaatee xaaladaha dhaqaalaha yukreiniyaan tani waxay ahayd asal ahaan aan macquul ahayn sidaa darteed waddanku wuxuu la kulmay sicir bararka dalabka jiidaya ee caadiga ah hase <laughs> yeeshee in kastoo horumarka degdega ah iyo isdhaafsiga laba eber eber saddex qiimaha korodhka ayaa ahaa mid la aqbali karo sideed labo sanadkii laba eber eber afar tii sicir bararka ayaa kor u dhaafay hal lambar wuxuuna gaaray hal labo saddex sannadkan ayaa ahaa sannadkii ugu horreeyey ee kobaca qiimaha aadka u sarreeya tan iyo hal sagaal sagaal sideeddii dhibaatadii aasiya laga soo gudbay sidaas oo ay tahay waxaan qirayaa in secir si bararka uu hoos u dhici lahaa haddaanay ahayn xiisaddii siyaasadeed e ee laba eber eber afartii wax qarsoodi ah maaha in kor u kaca weyn ee qiimaha uu ka dhashay koror xoogan oo ku yimid qarashaadka bulshada ee dowladda dabcan dhaqaalaha yukreiniyan ayaa lahaa dhibaatooyin badan midda ugu weyni waa ismaandhaaf weyn oo qaybaha inta badan waaxyaha ayaa hoos u dhacay tan iyo markii ukrayne ay xornimada qaadatay awoodda ka dambaysa horumarinta dhaqaalaha sannado badan ayaa weli ah warshado culus kuwaas oo ay ka mid yihiin biraha kimisteriga iyo injineernimada farsamada sannadkii laba eber eber saddex wax soosaarka warshaduhu wuxuu kordhay hal shan sideed iyo laba eber eber afartii hal labo shan xawliga noocan oo kale ah ee xamaasadda leh waxaa weheliyey maalgashi ballaaran oo hantigoon ah waxay kordheen saddex hal saddex iyo laba sideed siday u kala horreeyaan in kasta oo ay soo dhowaatay doorashadii madaxtooyada shirkado waaweyn ayaa qalabeeyey dhismayaal cusubma dhisay ma aysan filaynin dhibaato ka timaada tijaabooyin siyaasadeed naxdin dhab ah ayaa loo baahday si loo yareeyo rajada soo saarayaasha oo sidaasay dhacday laakiin sannad ka dib marka hore xiisadda dayrta ka dibna sida ay hadda tahay daawaynta naxdinta leh ee dowladda yuuliya timoshenko waxay keentay xaqiiqda ah in labo eber eber shan maalgashiga raasumaalka uu kordhay hal sagaal keliya waxay hore u ahayd calaamad cad oo fadhiidnimo ah laakiin taasi markii dambe ayay ahayd waa in aanay dhalanteed jirin labo eber eber afar qof kastaa wuu fahmay in ukrayne ay muujinayso heerarka horumarka ee keliya sababtoo ah xaaladda wanaagsan ee suuqyada shisheeye shirkado waaweyn oo wax dhoofiya oo u badan kuwa biraha iyo kuwa kiimikaad ayaa si fiican uga faa'iidaystay xaaladaha suuqa ee wanaagsan kow iyo tobankii bilood ee labo eber eber afar dhoofinta biraha birta ah ayaa kordhay shan toddoba sagaal qaab dhismeedka biraha iyo alaabta kiimikada afar eber warshadaha injineernimada ayaa lagu iibiyey dibadda lix eber dheeraad ah xadhaaga kama dambaysta ah ee ganacsiga shisheeye ee badeecadaha iyo adeegyada kow iyo tobankii bilood ee laba eber eber afar wuxuu gaadhay afar toddoba lix bilyan saddex saddex jeer in ka badan sannad ka hor saddexdii bilood ee hore ee laba eber eber saddex saamiga dhoofinta ee g b wuxuu ahaa lix sagaal saddex durba bilowgii laba eber eber afar tiradani waxay gaadhay sideed hal sida laqirayo, qi a, la qirayo tirooyinkan ayaa si weyn loo qiimeeyey sababtoo ah wax kale iibsiga khiyaaliga ah gaar ahaan dhoofinta been abuurka ah markii dhoofinta badeecadaha lagu dhawaaqay oo loo maro tilakoobka kastamka laakiin ma dhicin wax geyn ah tan waxaa loo sameeyey in cashuur celinta fat laga helo miisaaniyada gobolka isla markaana waxaa la dhiyalsaday mugga wax soo dejinta si aan loo bixin cashuuraha iyo cashuuraha marka badeecadaha la soo dejiyo waxaa la sheegay in qiimahoodu hooseeyo oo qaar ka mid ah badeecadahaasi gebi ahaanba la tahriibiyey sidaa darteed rikood wanaagsan oo dheelitiran oo wanaagsan oo ah xisaabaadka hadda jira ee dheelitirka lacag bixinta ayaa la helay taas oo dhab ahaantii aan jirin annagu haddaanu nahay baanka qaranku waa fahannay xaaladda dhabta ah ee arrintu taagan tahay waxaanan ku xisaabtannay howshayada dhammaan khubarada caalamiga ah ee aan la xidhiidhay waxay isku raaceen in haddii xisaabxidhka xisaabtan ee hadda dalka ka jira ee baaxadda leh aan laga hadli karin qiimo dhac taas badelkeeda waxay ku qanciyeen baanka qaranka in dib u qiimayn lagu sameeyo waa inaan shakhsi ahaan caddeeyaa in arrinta dheelitirka saxda ah ee xaddhaafka ah aysan ku jirin diyaaradda dhaqaalaha macroo onomies marka ay la xidhiirto qalloocinta tirokoobka sababto ah howlaha hooska xaaladahan oo kale suurtagal maaha in la sameeyo saadaalin sariifka kalsoonida si kastaba ha ahaatee waa in la qiraa in dakhliga dhoofka uu ahaa isha ugu weyn ee horumarka dhaqaalaha dalka laba eber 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 laba eber eber afar lacagta kalaad ee ay soo dejiyaan dad badan oo dhoofiya ayaa loo isticmaali jiray in lagu kordhiyo mushaharka lagu gato qalab cusub ama si fudud loogu iibsado hantimo guurto ah iyo baabuur waxayna tani mar horeba shuruud u ahayd abuurista baahida gudaha ilo kale oo horumarineed oo dhaqaale oo loo dhoofiyo astaamaha cad ee tayaynta qaranka waxaa ka mid ah dib u soo noolaynta firfircoon ee warshadihii dhismaha iyo weliba baabuurta cusub ee dalka la soo gelinayo waxaan islamarkaaba ballanqaadayaa in baanka qaranku uu si dhab ah u qaatay howlaha socda maalgelinta waaweyn ee alaabta macmiisha ayaa dhibaato ku ah ukrayni keliya dhaqaalaha aan shaqaynayn ayaa qaranku awoodi karaa inuu iibsado baabuur cusub oo qaali ah gaar ahaan amaahda waddammada horumaray dhammaan dadka miyir qabka ahi waxay maalgashadan kordhinta hantida qoyska ussa gret britain franke waxay u socdeen heerka barwaaqadda ee hadda jira qarniyo badan waxaa jira dhaqan ka mid ah samaynta caasimadda goboladan bilyaneerada waxay wadaan oldsmobilis duug ah sababtoo ah dhammaan lacagta ayaa la geliyey sababta in ukraine halkii dhaqanka of formation waxaa jira dhaqanka gubanaya caasimadda halkii rabitaanka in la kordhiyo waxaa jira rabitaan ah in la karash gareeyo iyo caradid waa wax aad loola yaabo in maanta tani loo soo bandhigo isbedel togan runtii maraykanka iyo yurub qof kasta wuxuu ku nool yahay dayn laakiin halkaas heerka horumarka dhaqaaluhu gebi ahaanba wuu ka duwan yahay aad bay u adag tahay in la helo meel aan la taaban oo laga bilaabo ganacsi halkaas waxaa weli jira fursado badan oo maalgashi gudaha ukrayne midda kale ayaa ah in waddankeenna aan la abuurin shuruudihii maalgashi lacag oo tayo leh shuruudaha lagu bilaabayo ganacsigaaga ayaa ah mid aad u adag sidaas darteed kaydka yukrayniyaanka waxaa loo qaybiyaa saddex qalab lacag dhigaal bangi iyo hanti ma guurto ah tani waa mushkilad kale oo ummaddeenna haysata ilaa maantana xal looma helin xagga dambe ee dhaqaalaha sii kordhaya xitaa oktoobar laba eber eber afar qofna ma filayn dhibaato wufuudda dowladda ee ukrayne kuwaas oo daruuri ay ku jiraan wakiillo ka socda bangiga qaranka ka dibna u safray adduunka oo dhan hoolal waaweyn ayaa isugu soo baxay galbeedka yurub si ay u dhegaystaan ra'iisul wasaare ku-xigeenka koowaad mikolo azarof ama ku-xigeenka koowaad ee bangiga qaranka arseniyetsanyuk khubarada ka socda ururada caalamiga ah iyo ganacsatada ka yimid waddammo kala duwan si wada jir ah ayaa ku dhawaaqay ukrayne waxay leedahay mustaqbal weyn hadaladeenu waxay xoojiyeen rumaysadka berito daruurlaan ah faa'iidooyinka safaradda ayaa ahaa ugu yaraan in maalgashadayaasha caalamiga ah ay ku faraxsan yihiin inay iibsadaan coraarta dowladda ee ukrayna ee suqyada dibadda iyo gudaha sanadkii labo eber eber saddex tobanka sano ee urobonts ee bilyan dollar ayaa la dhigay wax soo saarka hooseeya ee toddoba lix shan sannadkii bishii maarso labo eber eber afar waxay ku guulaysteen inay gaaraan heer ka hooseeya lix sideed toddoba shan taas oo ay dowladdu kusoo ururisay xitaa habeenkii doorashada xagaagii laba eber eber afar maalgashadayaasha waxay ku iibsadeen yukreiniyaan shanta sano ee eurobonds shan eber eber oo kale dadka aan deganayn waxay si firfircoon u keeneen lacag kalaad ukrayne waxay u bedeleen hrifniya waxayna iibsadeen coraarta dowladda iyo fatbondbonds iyagoo afar eber toddoba milyan ku maalgeliyey sicuriteis yadan sannadka dhexdiisa dhaqaalaha ama rux heerka sariifka hriifniya dowladdu iyaduna ma rumaysnayn khubarada heerarka kala duwan ayaa si isku mid ah u sheegay in dhaqaalaha iyo siyaasadda dalka ay u kala nool yihiin si gooni ah falanqeeyayaasha baanka qaranka ayaa, ayaa saadaaliyey in saddexdii ama afartii bilood ee lasoo dhaafay ay lacagtu dalka uga bixi doonto ugu badnaan hal bilyan oo dollar tani waxay ahayd qiimayn aan rajo lahayn waxay tix gelisay xaqiiqda ah in dhammaadka laba eber eber afar xaaladaha shaqada ee suuqyada shisheeye ay mar hore ka sii dartay dayrta qiimaha biraha iyo alaabada kiimikaad ayaa hoos u dhacay taas oo si weyn u yaraysay faa'iidada shirkadaha yukreiniyan marka loo eego natiijooyinka sagaal bilood ee laba eber eber afar saamiga dhoofinta ee giddi ayaa hoos u dhacay shan lix sideed wax soo saarka warshaduhu wuxuu bilaabay inuu si tartiib tartiib ah u yareeyo koritaanka hase yeeshee saldhigga koboca dhaqaalaha ee la abuuray sagaalkii bilood ee ugu horreeyey laba eber eber afar wuxuu noqday mid aad u adag marka la eego dib u dhacan oo kale waxa ay ahayd wax aan macquul ahayn xataa in loo maleeyo bilowga qalalaasaha dhaqaalaha waxaa jiray lacag ka badan oo ku filan nidaamka bangiyada iyo hoos u dhaca ku yimid sarifka lacagaha qalaad ee dhoofiyayaashu ma noqon karaan kuwo horseed u ah haysadda dhaqaale ee dayrta laga soo bilaabo janaayo ilaa sebtembar oo keliya mbu waxay iibsatay ku dhowaad afar lix bilyan oo doolar taasoo soo saartay uah laba shan bilyan bedelkeeda waddan kale lacagta noocaas ah ee kusoo qulqula nidaamka maaliyadeed waxay u horseedi doontaa secir barar ballaaran si kastaba ha ahaatee dhaqaalaha yukreyniyaan ayaa ahaa lacag aad u gaaban oo uu nuugay ku dhowaad kala badh iyada oo aan waxyeelo lahayn midda labaad waxaa soo ururiyey baanka qaranka waxa uu si joogto ah uga soo saarayaa nidaamka dareeraha xaddhaafka ah marka la eego in bu ay iibsatay afar lix bilyan ma jirin wax khatar ah oo ku wajahan nidaamka maaliyadeed xitaa saadaasha ugu xun xukuumadda iyo baanka qaranku si kalsooni leh ayay mustaqbalka u eegi jireen waxay ahayd dhammaadkii oktoobar iyadoo ay cadaadis ku saareen duruufo aan la filayn in saadaasha bixitaanka ugu badnaan bilyan dollar ay khalad ahayd xiisaddii dhaqaale ee deyrta laba eber eber afar waxaa kiciyey arrimo siyaasadeed oo keliya dhaqaalaha dalka iyo nidaamka bangiyada ee xilligaas waxa ay muujiyeen waxqabad aad u wanaagsan waxay hubiyeen in sannadku si wanaagsan u dhammaaday xitaa haddii dhaqdhaqaaqa wax soo saarka xilliga dayrta jiilaalka uu noqday mid caajis ah keliya hadallada taxadar laanta ah ee siyaasiyiinta iskudayga lagu abuurayo jamhuuriyadda madax bannaan gudaha ukrayine iyo wicitaanada si ay lacag uga qaataan bangiyada ay maamusho oligarkis ee xerada ka soo horjeeda ayaa hoos u dhigi kara isbeddello wanaagsan haddii aysan intaas oo dhan ahayn nidaamka maaliyadeed ayaa ka badbaadi lahaa xitaa qalalaasaha caadiga ah ee xiliga doorashada ee suuqa sarifka lacagaha iyo sidoo kale yaraanta ku meel gaadhka ah ee hariifniya ee xisaabaadka aqoonsi laanta waa halista ugu weyn ee nidaamka ah dhammaadka hal sheeko şey oo ku saabsan dhakhaatiirta waxaa jira weedh cajiib ah xaaladda bukaanku waa mid deggan laakiin halis ah waxay ahayd ogaanshahan in lagu dhejin karo nidaamka bangiyada kaas oo dhammaadkii labo eber eber labo sergey tigibko ka helay faladimir stelmar jaleecada hore waxaa jiray nidaamka qaybta ay maamushonbu laakiin qoto dheer tiro ka mid ah isbeddelada qarsoon ee khatarta ah ayaa soo koraya sida aad og tahay dhibaatooyinka joogtada ah ee nidaamka bangiyada ma muuqdaan muddo dheer dusha ayay yimaadaan marka bangigu dumo taas ka hor geeddi socodyadu waxay qaadan karaan tobonnaan sano iyo eleliska muddada samaynta dhibaatooyinka bangiyada waa saddex sano inta lagu jiro muddada saddexda sanno ah khaladaadka ayaa si tartiib tartiib ah loo soo saara deymihii hore ayaa la bixiyaa kharashka deymaha cusub dulsaarka dulsaarka soo jiidashada ayaa kurdhay dherarka dhigaalka waa la dhimay farqiga u dhexeeya hantida iyo deymaha ayaa kurdha iyo waxyar ka hor dembidhaafka aasaasayaashu waxay la baxaan lacagtooda sababtoo ah waxay saadaaliyaan shilka lama huraanka ah daraasiin ka mid ah hababka noocan oo kale ah ayaa lagu arkay nidaamka bangiyada yukreiniyan taasi waa sababta aan u sheegnay in guud ahaan xaaladda nidaamku uu ahaa mid xasiloon laakiin hay-adaha qaarkood way adag tahay annaga oo taas og kooxdayagu waxay sameeyeen barnaamij dhammaystiran oo loogu talagalay horumarinta nidaamka bangiyada muddo laba sano ah waxayna bilaabeen inay hirgeliyaan bartamihii laba eber eber afartii qodobbada halista ah ee ugu muhiimsan waa la tirtirey ama ma aysan qaadin khatar gaar ah habka bangigu wuxuu galay kalalaasaha noofembar de'ember laba eber eber afar isagoo haysta xad weyn oo badbaado ah keliya tirinta dhibaatooyinka laba eber eber saddex ma qabsan hal xaashi oo daabacan ugu horayntii waxaan ka walaacsanahay farqiga u dhexeeya heerarka kobaca hantida bangiyada iyo raasumaalka ku dhowaad ma jirin habab maamul ee shirkadaha iyo xakamaynta khatarta gaar ahaan lacagta iyo lacagta maareeyuhu ma haynin xog dhammaystiran oo ku saabsan xaaladda bangiyada sida ay xaqiijiyeen hantidhowrayaashu amaaha aad u badan ayaa la siiyey dadka ay qaraabo yihiin inta badan maamulayaasha ugu sarreeya nidaamka waxay lahaayeen shahaadooyin aad u hooseeya waxaa jiray dhibaato baan oo bangiyada yaryar taas oo dhammaan dhibaatooyinka kor ku xusan ay jireen isku mar hayado gaar ah ayaa ku howlanaa howlo dhaqid si baaxad leh iyo qaar badan wakhti ka wakhti xiriirka aan la aasaasay inta u dhexaysanbu iyo ururada ismaamulo ururka bangiyada yukreyniyan iyo midowda bangiyada kiif ah dhibaato gaar ah waxay ahayd gobolka ostedbank ugu dambayntii baanka qaranku laftiisu diyaar uma ahayn bilowga xaaladaha kalalaasaha dhibaatada ugu weyni waxay ahayd maamullaanta bangiyada نظام كعافيمات كقباء حرير كشركته وحب بحياء ملكي لياشا ما أي مقعابان ماري يالسري <سؤال> أو سحر فضله وما مولاقا نعسيقا أو ما عاش كسمية كدبنا بحياء سامي قيبسي وحين سوابتا كرؤو كعقيمة سوقة سامية دا سي لوغو هرتغو ما إني كو تكرفالان أوود دنهو ملكي لياشو وحي أبوران قد أو أنسحيا وحكلا إيبسيقا واوين maareeyayaasha sare iyaguna waxay abuuraan qaab dhismeed maamul oo cad oo u oggolaanaya inay u wakiishaan maamulka iyo mas-uuliyadda kuwa hoos yimaada si kastaba ha noqotee xaaladaha yukreiniyan waxaas oo dhan haddii ay jirtay waxay ahayd mid rasmi ah xirfadda maamulayaasha sare ee bangiyada intooda badan aad bay u hoosaysay qaab dhismeedka maamulka gudaha waxa uu ku salaysnaa fahanka la taaban karo ee hababka si loo dhiirigeliyo maariyeyaasha inay horumariyaan xirfadooda shaqo waxaannu samaynay wax ka beddel dhan oo lagu sameeyey sharciga howlaha bangiyada iyo bangiyada gaar ahaan qodobka afar labo waxaan soo jeedinay in lagu qeexo hab lagu hubinayo madaxda hay-adaha si ay ugu habboon yihiin xirfadahooda maareeyuhu wuxuu rabay inuu si cad u mamnuuco magacaabista jagooyinka hoggaaminta ee shakhsiyaadka ficiladoodii hore u keenay bangiga inuu kiciyo ama si fudud uga sii daray xaaladdiisa maaliyadeed isbedelada ayaa la sameeyey horaantii laba eber eber afar laakiin farkoofnaradda ma aysan taageerin iyaga waxaan ku khasbanaaday in aan xaaladda ka baxo aniga oo wax ka beddelaya awaamiirta gudaha enbo iyada oo la raacayo xulashada hogaamiyayaasha nidaamka guud ee nidaamka oo dhan faragelinta milkiilayaasha bangiyada ee shaqada maariyeyaasha waxaa qaaday khataro waaweyn waxaa jiray laba nooc oo xidhiidh ah oo ka dhaxeeya maamulayaasha sare iyo milkiilayaasha marka loo eego midka koowaad saamilaydu waxay u tixgeliyeen bangiga inuu yahay mid ka mid ah isku xirka kooxahooda maaliyadeed warshadeedka fig xaaladdan oo kale milkiilayaasha ma aysan fiiro gaar ah u lahayn faa'iidada bangiga waxayna aad u daneeyaan waxtarka nidaamka guud ahaan isla mar ahaantaana waxay dabcan ka dalbadeen hay-adda maaliyadeed shuruudo shaqo oo gaar ah iyaga gaar ahaan bangigan oo kale waxa uu si weyn u ammaahiyey dhinacyada ay qusayso isaga oo aan lafagurayn khataraha uu leeyahay mashruuc kasta khatartu waxa ay ahayd in deymo lagu bixiyo dhaqaalihii laga soo ururiyey dadweynaha iyo shirkadaha aan ka tirsanayn figga haddii bangigu kaco iyagaa ahaan lahaa kuwa dhiban intaa waxaa dheer bangigu wuxuu dhayalsaday khidmadaha u adeega dhinacyada la xidriira wuxuuna ku dalacay qiimo sare oo dhigaalkooda ah dhaqankaas ayaa keenay in faa'idada bangigu la cuno wax uu raasmaalkiisa ku kordhiyana aanay jirin dhacdadani waxa ay ahayd mid caadi ah marka la eego in ay jiraan boqolaal fiks gudaha ukrayine laga soo bilaabo qaabka ugu horreeya ee xiriirka kan labaad ayaa qulqulaya maadaama aannu bangigu wax faa'iido ah samaynayn maalin maalmaha ka mid ah waxay noqotay inuu joojiyo amaahda xaqiiqdu waxay tahay in koboca raasamaalku aannu la socon kororka hantida nidaamka bangiyada labo eber eber labo iyo labo eber eber saddex kororka amaahdu wuxuu ahaa lix eber toddoba eber raasamaalkuna wuxuu kordhay wax ka yar saddex eber iyadoo heerarka noocan oo kale ah ay hore u ahaayeen dhammaadkii laba eber eber saddex heerarka baanka qaranku ma oggolaanayaan bixinta deynta intaa waxaa dheer way ka sii adkaan doontaa sababtoo ah maamulaha ayaa go'aansaday inuu sii adkeeyo shuruudihiisa laga soo bilaabo maarso laba eber eber afar bu waxay si ula kaca kor ugu qaaday heerka ku filnaanta ilaa hal eber si loo kordhiyo kalsoonida hay-adaha la kantaroolo oo loogu dhiirigeliyo inay kasbadaan faa'iido badan taas ka hor waxaan u baahnayn saamiga raasamaal sharciyeedka bangiga iyo hantidiisa khatarta leh inay noqoto ugu yaraan sideed kor uqaadista saamiga ku filan raasamaalka ayaa si adag loo siiyey inbuo waa inaan ku qanciyo ma aha oo keliya saxaafadda iyo, iyo bangiyada laakiin sidoo kale garsoorayaasha faa'iidada hal abuurka kief banking union oo uu hogaaminayo milkiilaha barafex bank leonid firnofetski marar badan ayaa ka soo horjeestay hcimdakeliya bishii noobembar laba eber eber shan maxkamadda sare waxay aqoonsatay saxnaanta kama dambaysta ah ee maamulaha mid ayaa fahmi kara niyad jabka jernofetski kaas oo si madax adayg ah u rabin inuu lacag ku qaato lacagta bangiga wakhtigaas ku dhowaad habka keliya ee lagu kordhin karo raasumaalka bangiga jeebka waxay ahayd in la weydiiyo saamilayda inay kordhiyaan raasamaal idman si kastaba ha ahaatee mulkiilayaasha codsiga maareeyuhu wuxuu u ekaa mid duurgal ah waxay si dhab ah u rumaysnaayeen in bangigu yahay ganacsi la mid ah kuwa kale oo ay tahay in uu helo dakhli ku filan oo uu keligiis u koro waxaa soo baxday wareeg xun dhinaca kale dadkii lahaa ma ogolin in bangigu lacag soo galo dhinaca kalena ma bixin lacag hormarineed waxay ahayd laba eber eber shan oo keliya in saamilaydu ay barteen inay ka soo noqdaan bangiga ma aha qaab saami qaybsi laakiin korodhka weynaanta mulkiilayaashu waxay arkeen in wax badan oo ka badan laga heli karo kobaca qiimaha saamiyada bangiga marka loo eego qaybinta faa'iidada uu helayo sanadkii labo eber eber shantii bangiyada yukreyniyaanka qaarkood ayaa lagu iibiyey tirooyin dhufasho ah oo loo siman yahay hal shan taasoo ka badan yurubta bari tusaale ahaan iskudarka uksots bank waxaa lagu qiyaasaa sida laga soo xigtay ilo kala duwan laga bilaabo afar sideed ilaa lix iyo in dex bank laga bilaabo lix saddex sideed ilaa toddobo hal sagaal waxay ahayd marxaladan in dhammaan faa'iidooyinka hanti ururinta ay soo shacbaxeen labo eber eber saddex laba eber eber afar waxaanu ku bourinay milkiilayaasha bangiyadu inaanay maanta noolaan بل سي اي مستقبل ككشقيان قوة فهمي وحي هلين هل شن سي أها تي ملكي لياشا بدن كودو مقلين سي اي او فايدوين كجناسي سمعينتا دور معامل قناعسي واني دعان سي اي بانجيه او اي بيان اجنبيه إيني قران قيب كمد اه ساميه دا سريف لبداس اي مدكالي ايا دعي كليا لو ابر ابر شن. ma jirin wax ay ku eedayn lahaayeen sababtoo ah xitaa baanka yurub ee, ee dib u dhiska iyo horumarinta nama fahmin laba eber eber saddex waxaan ku buuriyey inay soo galaan caasimadda bangiyada yukreiniyan iyada oo loo marayo habka ibo ama iibka gaarka ah eberd waxay ku kasban lahayd balaayiin dhowr sanno gudahood bangiyadu waxay heli lahaayeen lacag dheeri ah oo ah qaabka tiknolojiyada iyo joogitaanka mulkiilaha caanka ah ee adduunka anigu shakhsi ahaan waxaan ula baxay soo jeedin la mid ah madaxweynaha bangiga jan lemire laakiin ima ay rumaysan wakhtigu wuxuu muujiyey inta ay khasaariyeen ma diidayo in ka qaybgalka ebrid ee caasimadda bangiyada laba eber eber shan laba eber eber lix lagu iibin lahaa saamiga hal toddobo maareyayaasha sare ee yukreiniyaan iyo mulkiilayaasha waxay caadi ahaan ka heleen tanaasul isticmaalka qorshayaasha saamilaydu waxay lacag ku biiriyeen sanduuqa sharciga ah oo isla markiiba way kala baxeen amaahda ganacsiyada la xidhiidha intaa waxaa dheer bangiyada dhammeeyey raasamaal mid ka mid ah hababka caadiga ah waa dib u qiimaynta hantida go'an inta badan dakhliga soo xarooda laakiin aan weli la helin ayaa lagu xisaabtami jiray intaa waxaa dheer bangiyada waxay muujiyeen deynta la soo saaray inay tahay mid ka tayo wanaagsan sidii ay dhab ahaantii ahayd si loo sameeyo kayd yar oo loogu talagalay howlgalkan firfircoon tusaale ahaan markii ay lagama maarmaan ahayd in la yareeyo faa'iidada laba eber ee qadarka deynta keliya waxay hoos u dhigeen shan tani ma saamayn karto kalsoonida bangiga wuxuu u ekaa nin bararsan oo lugaha caato ah si loo yareeyo ya khatarta nidaamka bu waxay dejisay hadaf si ay ugu adkayso sida ugu macquulsan ee isticmaalka qorshayaasha sicir bararka raasumaalka ah iyo sidoo kale in la adkeeyo bixinta daynta dhinacyada la xidhiira si taas loo gaaro waxaan qaadanay dhowr go'aamo muhiim ah ilaa laba eber eber afartii horumarinta dhammaan dukumeintiyada waxaa fuliyey guddoomiye ku-xigeenkan bu' alexander shlabak iyo waaxda guud ee kormeerka bangiyada oo uu gacanta ku hayo abriil labo sagaal labo eber eber afar qaraarka no hal sagaal labo wax ka beddelka xeerarka qaar enbu ayaa la saxiixay dukumeentigan tan iyo disembar waxaan ka mamnuucnay bangiyada inay ku xisaabtamaan noocyada saamiyada qaarkood maalgashiga caasimadda hay-adaha la xidhiira iyo deynta hoos timaada oo la siiyo bangiyada kale oo qayb ah, Ma ka ah raasumaalka macaamilka gudaha ayaa si gaar ah loo garaacay wareegtada ayaa mamnuucday dhammaan wax kale iibsiga oo lala galay dhinacyada ay qusayso gaar ahaan shuruudaha wanaagsan in lagu daro raasumaal intaa waxaa dheer nidaamiyaha ayaa adkeeyey shuruudaha bangiyada si ay u hogaansamaan xeerarka wax kale iibsiga ee gudaha sagaal iyo hal eber iyo wax kale iibsiga hal qof toddoo waxaa la xisaabiyey in qaraarku nadiixiyey caasimadda bangiyada u toddobo ix eber milyan sida laga soo xigtay dhaqanka wanaagsan muddo dheer bangiyada ma fahmin taas oo dhigaalka iyo deymaha waa in la tixgeliyo gaar ahaan faa'iido leh ka dib markii la helay waraaqo badan oo doqon ah bishii agosto waaxda guud ee kormeerka waxay soo saartay warqad sharaxaad ah taas oo ay xasuusisay bangiyada in mid kasta oo iyaga ka mid ah uu ku qasban yahay inuu abuuro nidaam gudaha ah oo si cad uga jawaaba su'aalahan oo kale gaar ahaan dukumeentigu waa in uu kala soocaa wax kala bedelashada doorbidka e leh ee lala leeyahay dadka gudaha ku jira iyo wax kala beddelashada caadiga ah si looga gooyo raasumaalka si bangiyada aysan fahmi karin kormeerka ayaa sidiisa u qoray calaamado cad oo daaweyn doorbidaya waxaa suurtagal ah in la gowaamiyo macaamilka noocaas ah ma no aha oo keliya qiimaha kaas oo aad uga duwan midka caadiga ah laakiin sidoo kale haddii lacag bixinta la sameeyey badana macaamiishii dariiqa joogtay waxay bixinayaan kumishanada marka ay deyn bixinayaan halka dadka gudaha u dhuun daloola aanay dhici karin dayrta moodada howlgallada ee dhinacyada la xidhiidha ee qiimaha gaarka ah ayaa noqday waxba midda xigta kadib hal sagaal laban waxay ahayd qaraarka nool laba lix toddobo oon ansixinta wax ka bedelka habraaca habraaca habaynta howlaha bangiyada ee ukraine oo ku taariikhaysan june hal toddobo laba eber eber afar dukumeentigan waxaannu ka saarnay caasimadda bangiyada qadarka dib uqiimaynta hantida maguurtada ah iyo dakhliga soo xarooday laakiin aan la bixin bangiyadu waxay si gaar ah ugu adkaysteen xukunkan sidan raasamaalku waxa uu kacay macaadyo habaysan oo leh dhismayaal aad u tiro badan iyo alaab guri guud ahaan caasimadda bangiyada waxay hoos u dhacday laba toddoba eber milyan oo wah oo kale waxaanan dalbanay in dhammaan qiimayntii hore loo sameeyey ay imtixaan ka qaadaan inbu adkaynta shuruudaha suuqgaynta bu, shuru bu waxay la timid dhalee'ayn ka timid saxaafadda milkiilayaasha iyo maamulayaasha bangiyada si kastaba ha ahaatee kama aanan qoomamaynin in caasimadda bangiyada ay hoos u dhacday sababtoo ah tani waxay ka dhigtay dhammaan nidaamka maaliyadeed mid aad u xasiloon dhammaadkii xanaaqii ka dib bangiyadu waxay heleen lacag ay ku buuxiyaan -uh lacagaha la ogolaaday bartamihii laba eber eber afartii raasamaalkoodu waxa ay e u korayeen xawli la mid ah hantidooda si kastaba ha ahaatee mararka qaarkood dhaleecayntu waxay ahayd mid mudan tusaale ahaan bishii oktoobar labo eber eber afar waxaannu soo jeedinay in lagu qasbo bangiyada kuwaas oo haysta in ka badan rubuc hantida tayada aan fiicnayn inay iibsadaan coraarta dowladda oo ay ku dhajiyaan xisaab block ah fikradda waxay u eg tahay ma xuma si loo xaqiijiyo xasiloonnida bangiyada si ay u helaan lacag ay ku soo celiyaan dhigaalka dadweynaha haddii ay dhacdo inay kiciso si kastaba ha ahaatee dhaqanku wuxuu muujiyey in fikradda keydku ay ka duwan tahay waxay hore u sameeyeen hanti kale xitaa kuwa xun haddii aan fulin lahayn shuruudayada bangiyada laba jeer ayaa la taageeri lahaa waxay ahayd inaan ka tago fikradan oo ay ku jirto sababtoo ah daleecaynta saxaafadda laakiin bu waxay iska indhatirtay cadhada markii ay ahayd inay xaliso dhibaatada bangiyada keydka iyada oo nimco gaar ah leh hayadaha la xakameeyey waxay hareer mariyeen xeerka iyaga oo uu xil saaray xaalad culus marka loo eego shuruudaha hadda jira hay-adda kaydinta waxaa loo arkaa inay tahay hay-ad saamigeeda dhigaalka qoyska ee deymaha ay ka badan tahay shan eber heerka gaarka ah wuxuu ahaa mid aan u fiicnayn bangiyada sababtoo ah waxay ka dhigan tahay dhowr xayiraad gaar ahaan afar ka mid ah shan iyo tobankiiba halbeegyada dhaqdhaqaaqa ayaa lagu adkeeyey bangiyada keydka ah afar toddoba sagaal iyohal eber waa inay haystaan lacag bilaash ah oo lacag laan ah gacanta iyo akoonnada wariyaasha marka loo eego bangiga caadiga ah intaa waxaa dheer bangiyada keytka ah qadarka daynta ugu badan ee ay ku bixin karaan hal gacan ayaa si weyn hoos loogu dhigay machadyada waa lagu tuujiyaa marka ay la macaamilayaan dadka wax u dhuundaloola si rasmi ah dhammaan xannibaadahani waa cadaalad sababtoo ah sberbang waxay leedahay mas-uuliyad aad u sarraysa oo ku saabsan dhigaalka si kastaba ha ahaatee ficil ahaan waxay ahayd mid aan haboonayn bangiyadu waxay isku dayeen inay kordhiyaan deymaha si aanay ugu dhicin qayb liidata tusaale ahaan laba musharax oo uu tartamaya xaalad gaar ah ayaa midba mid ka kale siisay deymo coonter bangi ah waxaan go'aansanay inaan joojinno dhaqankan isla markaana aan xoogaa jilicsanno shuruudaha bangiyada keytka ah sebtembar hal shan labo eber eber afar waxaa soo baxay qaraarno afar afar saddex kaas oo qeexaya qaab tafatiran oo lagu wareejinayo ma cad qayb aan fiicnayn bu waxay kala saartay shuruudaha bixinta amaahda ee sberbank halgacan iyadoo ku xidhan inta amaah ee tayada liidata ee ku jirta hantida bangiga nidaamiyaha ayaa si gaar ah u qeexay in heerarka cusub ee toddoba sagaal iyo hal eber ay quseeyaan keliya amaahda cusub iyo kuwa la kordhiyey nasiib daro xanibaadaha ayaa dhaqangalay keliya bilowgii laba eber eber shan mana aynaan haysan wakhti aan ku qiimayno sida ay waxtar u noqdeen bu waxay isku dayday inay soo bandhigto nidaamiyada maamulka shirkadaha ee bangiyada bishii janaayo labo eber eber afar waaxda guud ee kormeerka bangiyada ayaa soo dirtay tilmaamo ku saabsan abaabulka iyo howlgalka nidaamiyada maaraynta khatarta ee bangiyada yukreyniyan gaar ahaan waxay qeexeen mabaadida abuurista qaab dhismeedka saxda ah ee hay-adda iyo wadaagista mas-uuliyadda go'aan qaadashada ee maamulayaasha dhexdooda xoog gaar ah ayaa la saaray xaqiiqda ah in maariyayaashu ay hoos yimaadaan saamaynta ugu yar ee milkiilayaasha talooyinka habka waxaa loo abuuray si miyir leh waxaan fahamsanahay in bangiyada waaweyn ay horeba ugu bixiyeen tobannaan milyan oo doolar hirgelinta hababka maaraynta khatarta ah halka bangiyada yaryar iyo kuwa dhexdhexaadka ah aysan haysan lacag ay ku bixiyaan adeegyada la taliyaasha reer galbeedka kuwaas oo gacan ka geysan doona dhisidda hababka ganacsiga si sax ah tani waxay ka dhigan tahay xasilooni laanta nidaamka oo dhan waaxda kormeelka ee nbu oo uu hogaamiyo fadim bushkarif ayaa la tashatay wakhti dheer khubarro ka socda ururka iskaashiga dhaqaalaha iyo horumarinta oeced waxay barteen khibradooda waxayna isku dayeen inay la qabsadaan xaaladaha yukreiniyan natiijo ahaan buug la taaban karo ayaa si gaar ah loogu abuuray ma'hadyada yaryar iyo kuwa dhexdhexaadka ah dukumeentigu wuxuu ahaa la talin dabeecad ahaan laakiin tan iyo laba eber eber saddex waxaan isku daynay inaan ku qasno bangiyada inay aad uga fiirsadaan meelaha ugu xasaasisan ee shaqada tusaale ahaan waxaan soo bandhignay shuruudaha asaasiga ah ee abaabulka howlaha howlgalka iyo xakamaynta gudaha ee hay-adaha waxaa barbar socday siminaaro ku saabsan maaraynta khatarta ayaa loo qabtay maamulayaasha bangiyada iyo kormeerayaashanbu haddaba talaabo tallaabo waxaannu meesha ka saarnay isudheelitirnaan laanta nidaamka oo maalin u horseedi karta dhibaato baaxad leh bangiyada ayaa si adag uga soo hor jeestay soo bandhigida waaxda kormeerka enbu ee nidaamka tilmaamayaasha jawaabta hore waxay ahayd tilmaamayaal iyo saamiyo taas oo ay ugu mahadcelinayso waaxyaha gobollada ee bangiga ka qaranku waxay e ha la socon karaan isbedelada khatarta ah ee dhaqdhaqaaqyada hay-adaha la xakameeyey nidaamka oo lasoo bandhigay laba eber eber saddex ayaa si weyn u fududeeyey shaqada kormeerka sababtoo ah waxaa suurtagal ah in aan la isticmaalin kormeerka goobta laakiin si loo gaaro gunaanad sax ah oo ku salaysan warbixinta caadiga ah bangiyadu waxay ka digtoonayeen tilmaamayaasha jawaabta hore sababtoo ah habka xisaabinta iyaga dabcan lama shaacin waxay la kulmeen dhammaan dareenka dareenka eedaysanaha kaas oo aan garanayn waxa lagu duubay galkiisa gaarka ah iyo dabcan way xanaaqeen markii iyadoo lagu salaynayo tilmaamayaasha la xisaabiyey ay ku hanjabtay inay cunaqabatayn doonto ururka bangiyada yukreiniyan iyo ururka bangiyada kief ayaa weydiistay in la siiyo nidaamka tilmaamayaasha falanqaynta ama xitaa ka sii fiican in la joojiyo gebi ahaanba dabcan midna ma aanu samayn tanaasulka ugu badan ee ay kooxdeennu samaysay waxay ahayd ballanqaadka in kaadhka dhibcaha uusan noqon doonin saldhiga cunaqabataynta taasi waa waa inay jiraan xaqiiqooyin kale oo xaqiijinaya in bangigu leeyahay dhibaatooyin tani waxay ka dhigan tahay in la sameeyo kormeer la qorsheeyey ama aan la qorshayn ku qasbaan shaqada maalinlaha ah ee bangiyada waxay noqotay mawduuc gaar ah oo aynbu ku baarto tusaale ahaan maamulaha ayaa aad uga welwelsanaa arrinta khatarta lacagta dhammaadkii laba eber eber saddex guddiganbu wuxuu oggolaaday inuu dadka ku soo saaro deyn lacag qalaad ah تاني وحي اهي تلاوه قصبه ما دام ديمها العك أذك ادق مر حول حولي اه لوغو سو ساريي كارر بحنتا وحان شرعيني هبك انغو ميشا كسارني حاني آن فايدلهين لهين اسل مركيبا وا ان كفكرا جريتانك خطرت النظامك بانجي آد بي اوغو فرفرعون شخصياتك لعقها خلات. تاني وحي ابوري كرتا لباتوين سببتو اه انت بادن تدكو وحي هلين دخل جهريفنيا. si loo bixiyo daynta lacagta kalaad dadku waxay ku qasbanaadeen inay aadaan xafiisyada sarifka ama miisaska lacagta bangiga waxay iibsadaan dollar ama euro ka dibna keliya waxay sameeyaan qayb dayn ah xaaladdani waxay noqotay mid khatar ah sababtoo ah ku tiirsanaanta nidaamka bangiyada ee xasiloonida sarifka ayaa si aad ah u kordhay xitaa hoos u dhac yar oo hariifniye ah ayaa adkayn doonta u adeegida deymaha lacagaha qalaad iyo laga yaabo inay kiciso khasaare weyn baanka qaranku xaq uma uu lahayn in uu xaalku sidaa ku socdo juna laba sagaal laba eber eber afar waxa uu qaatay go'ankii caanka ahaa ee tirsigiisu ahaa saddex eber eber qoraalkan waxa aannu ku soo jeedinay in wax laga beddelo qodobka on habka loo abuurayo keydka magdhow khasaaraha suurtagalka ah ee ku yimaada howlaha amaahinta bangiyada waxaa loo malaynayay in deynta lacagta qalaad ee la soo saaray bangiyada ay tahay inay sameeyaan keyd weyn si kale haddii loo dhigo hoos u dhig faa'iidada xaddi badan si taas loo sameeyo waxaan soo jeedinay in aan hoos u dhigno heerka deyn qaada ee amaah ku helay lacag qalaad laakiin aan helin dakhli xasiloon oo kalaad hal heer sidaad og tahay iyadoo ku xidhan xalalka amaah kaadayaashu waxay u qaybsan yihiin shan qaybood oo isku halayn ah mar kasta oo ay sare u kacdo khatarta soo noqoshada laanta waa in sii weynaada boos celintu xaaladda ugu daran adoo soo saaraya deyn xun bangigu waa inuu ka gooyaa qadarka buuxa ee deynta raasumaalka marka laga reebo qiimaha damaanada qaliinkan waxaa loo yaqaan boqolkiiba boqol oo shaqojoojin marka la barbardhigo deymaha tayada ugu sarreeya raasumaalka waxaa la dhimay hal oo keliya lacagta la soo saaray dabcan bangiyada ayaa had iyo jeer isku dayey in ay qurxiyaan tayada deymaha si aysan u dhicin waxqabadkooda qofku wuu fahmi karayay cadhadooda sababtoo ah haddii go'aanka la qaato waxay ahayd inay yareeyaan caasimadooda intaa waxaa dheer waxaan dalbanay in bangiyada aysan ka jirin qiimaha dammaanada ee laga helo deyn bixiyaasha khatarta ah kadarka deynta taasi waa waa inay bixiyaan damaanad laakiin sida ku cad warbixinta ma gudbi doono taas macnaheedu waxaa weeye kaydadka waa in laga xisaabiyaa inta ay dhan tahay amaahda oo aan laga xisaabin qaybteeda yar waxay ahayd nooc daandaansi ah oo dhinacan bu'ah waxaanu si, -bu si badheedh ba si -si ah u galnay khilaaf baananka si aannu markaa dib ugu noqonno jagooyin hore loo sii diyaariyey anigu shakhsi ahaan waxaan qoray qoraalka digreetada saddex eber eber anigoo ogaanaya in qof kastaa uu ka soo horjeedo labadaba saxaafadda iyo qaybta maaliyadda sidaas ayayna ku dhacday b waxaa lagu dhaleeceeyey si naxariis darro ah bishii luuliyo labo eber labo eber eber afar waxaan la kulannay baananka raaligelinna ka bixinay oo ka laabanay go'aankii dib u eegis waa qalad in damaanad laga saaro xisaabinta dammaanadda sababtoo ah damaanadku waa qalab dareere ah qaybtan aad ayaan uga fogay waan qirtay markaas isla markiiba guddidanbu waxay soo fadhiisteen miiska wadaxaajoodka bangiyada waxayna ku heshiiyeen shuruudo ku haboon annaga iyo iyaga labadaba natiijadii ka soo baxday shirku waxay ahayd xeerkii agoostuna no afar hal hal kaas oo tan iyo marj laba eber eber shan soo saaray xanibaado qaabkii loo baahnaa dukumeentigu wuxuu bixiyey fududaynta bixinta amaahda hrifniya halka shuruudaha bixinta amaahda lacagta qalaad ay isku mid ahaayeen xeerku weli wuu socdaa waa in la sheegaa in ururada iskaa wax u qabso ee bangiyada awb iyo kris ay si firfircoon uga qayb qaateen dhammaan doodaha go'aanka sargiitigibko guddigan bu ayaa daruuri la xidhiiriyey iyaga oo ku dhowaad dhammaan go'aamada muhiimka ah ee la xihiidra nidaaminta nidaamka nasiib darro kadib soo laabashada faladimir stelmakh dhaqankan waa la dayacay markii aan u nimidbu kooxdayadu waxay ogaadeen dhibaato kale oo weyn is waafajinta hantida iyo deymaha bangiyada marka loo eego dherarka labo eber eber labo labo eber eber saddex xaalad caadi ah waxay ahayd markii lacag gaaban ah ugu badnaan bil lagu amaahday suuqa interbanka si ay u bixiso dayn muddo ka badan hal sano inta badan macadyadu waxay ku jihaysnaayeen dhammaan ilaha habeen dhexe aragtida maamulka bangiyada dhacdadan waxaa loo yaqaan farqiga dareeraha ama gab nuskaamaha ayaa leh khatar aad u weyn haddii khayraadka suuqa ku jira ay baabaaan bangigu ma haysto wax daboola godka deymaha ee lama filaanka ah waxba kama roona kiiska marka khayraadku si lama filaan ah kor ugu kaco qiimaha dabadeed soo saarka deymaha ee kharashka ku baxaya bangiga internetka wuxuu noqdaa mid aan faa'iido lahayn حالة ده لبضة سالي وحالة غيابة، يابا إنا يكود ما دان إنا يماعتك كاعدي يد إتانك بانجي غا ويني كرا سامين دومينو أو دان ندام كمال يديد قيب أهان حالة دا وحي دور بدي قرشها كشاقين تا دل دا. سنديه لبو إبر إبر لبو إيا لبا إبر إبر سدح وحا سورتو إن لجو إيبسدو ريفنيا بلاش أو كفلان قيمو يرسوق خيرات كمال كستا ilaa deertii laba eber eber saddex ma jirin hal dhibaato oo heerarku kor ugu kaceen ugu yaraan laba eber sannadkii taas beddelkeeda muddo dheer waxay ku sii jireen heerka eber hal sannadkii deeq bixiyayaashu waxay ahaayeen baanan nidaamsan oo u adeega dowladda dadweynaha iyo shirkado badan gaar ahaan kuwa birta ah kuwani waa brom invest bank aval ukrsots bank ukrxinbank bangiyo badan ayaa lacag ka helay hayadaha qaarkood qaarna amaahiyey tani waxay kordhisay khataraha ku jira nidaamka guud ahaan bangiyada waaweyn iyo kuwa yaryarba xitaa ma aysan raadsanin inay maareeyaan khataraha iyagoo la qabsaday rakiisnimada iyo khayraadka badan ee suuqa waxay si taxadar laan ah u kordhiyeen maalgashigooda nuskaamaha waxaa si gaar ah ugu tagrifalay hayado dhexdhexaad ah oo aan doonayn in ay ka dambeeyaan bangiyada waaweyn ee dhinaca horumarka تاني وحي قيب أهان أهي تلا وقصب أه. سامي ليد وحي دل بدين بانجيغو إنو هلو راس أه. مال أغار أه مالين تشاقادة إي دوره هانتي وحي كاكوب نيد قيمين تهير سوق خيرات إي حساب إنت إنتا معميل إي أه لسين أما هذا دا سوق دير غوامو أيا سمي قصاب هريفنيا عقل سيدان haddii <said> qarashka deymaha habeenkii ee lixdii bilood ee lasoo dhaafay aannu ka badnayn shan lix sannadkii inta badana aan kor u dhaafin hal labo amaahda dhaqaalahana isla wakhtigaas ayaa la soo saaray laba eber laba afar marka waxaa suurtagal ahayd in uu khatar galo hanti dhowruhu wuxuu u qaatay in xitaa marka qiimaha habeenkii hariifniya uu kor u kacay laba eber waa inuu u adkaystaa ugu badnaan dhowr maalmood iyo haddii muddada kaaliga ah lacagtu ay soo jiidato waxay suurtogal noqon doontaa in la soo jiito keydka kaaliga ah ee dadweynaha marka nidaamka maaraynta khatarta waxaa lagu soo koobay caqligal sida laga soo xigtay hanti dhowrayaashu wax walba waa inay hagaagaan haddii qaranku aannu lacag badan ku shubin xisaabaadka khasnada haddii dadku aanay karash badan ku bixin iibsashada alaabada haddii kalsoonida nidaamka bangiyada aan la wiiqin haddii sarifka lacagaha uu hoos u dhaco isma bedelin iyo wixii la mid a si kastaba ha ahaatee bangiga in ka badan laba ifs ayaa durbaba u ah waddo toos ah oo xiisadda tan iyo imaanshaha kooxdan cusub baanka qaranku waxa uu inta badan ka hadlay khatarta ka iman karta daldaloolada waxa aannu dirnay waraaqo iyo telegaraamyo kuwaas oo aannu ku telinay in bangiyadu u wareegaan deymo badan oo adag deebaajiga qoyska amaahda gudaha iyo dibadda ee muddada dheer si kastaba ha ahaatee bangiyada si dhib leh ayay uga jawaabeen digniintayada wax walba si weyn ayay isu bedeleen bishii noofembar laba eber eber saddex markii ay dowladdu lacag aad u badan u soo jiidey hal akoon oo ku taal khasnada si hufanna ugala baxday nidaamka maaliyadeed ee dalka laba sano oo faro badan ka dib waxaa si lama filaan ah u dhacday dhaqaale yaribaan waxaana kor u kacday heerka ribada ee suuqa bangiyada dhexdooda qiimaha <gayma> hariifniya habeenkii wuxuu gaaray toddoba eber sannadkii nidaamyada wax ka qabashada heerka tilmaanta ee hal eber eber xitaa wuu siibtay inta badan wax kale iibsiga ka dhexeeya bangiyada waaweyn waxaa lagu fulin jiray ilaa saddex eber sannadkii bu ayaa markaas lagu eedeeyey wax qabad laan in aysan siin dib u dhaqaajin qof kasta oo rabta wakhtigii loogu talagalay runtii wax yar ayaan dib u dhignay go'aanka لكن وحان فهم سنهاي إن أي سنجرين وحق ترأة نظام كبنجي دا وين له وحي سامين مير له. كدب قلالا سها قل قل كا وحي بلابين إن أي أب دبأة وقاتان قرشين ته في فرعون فرفرعون. أيا بلابي إن أي غلاان ششية يدا هي هل أي بلابين إن أي بحيان بوندس أو أي سو جيتان لعق دجال أه ددوينها. marka loo eego natiijooyinka laba eber eber saddex hadhaaga lacagaha ee xisaabaadka dadka dabiiciga ah ayaa kordhay lix toddobo toddobo soo jiidashada muddada dheer muddo ka badan hal sano digaalku wuxuu ku koray xawli aad u dheereeya waxyar ka hor waxaa dhacday dhacdo kale oo bangiyada ka dhigtay inay fikiraan bishii agosto labo eber eber saddex xaalad aan fiicnayn ayaa dhacday burburkii bangigeenna ayaa bilaabmay subaxnimadii juun hal sideed agaasimaha waaxda siyaasadda lacagta nataliya grebenik ayaa isoo wacay oo igu tidhi dhibaato ayaana haysata waxaa soo baxday in nebrobetrowsk or bank ma soo celin bu toddobo shan milion hrifniya kaas oo habeen ka hor qaatay sida dib u maalgelinta waxaan isla markiiba amar ku bixiyey in la joojiyo dhaqdhaqaaqa lacagaha ee akoonnada bangiyada ilaa laga caddeeyo duruufaha jira tankastotis waxaa suurtagal ah in la badbaadiyo qayb muhiim ah oo ka mid ah lacagaha ka dibna u baxay in ay bixiyaan dhibanayaasha ilaa juun hal sideed macadku wuxuu amaahday tobannaan milyan oo hariifnees suuqa interbank isla markiiba ka dib markii ay cunaqabatayntan bu soo saartay deynbixiyayaashu waxay dalbadeen in loo soo celiyo lacagtooda annagana mahadnaq wax walba waa la wal soo celiyey dadku waxay ahaayeen kuwa nasiib yar deebaajiyaasha caadiga ah waxay heleen oo keliya qadarkaas ay bixisay sanduuqa damaanada dibosid lacagtii inteeda kale way tagtay hanti dhowrku wuxuu xaqiijiyey cabsidii ugu darnayd maamulka bangiga oo ku jihaysan jihada mulkiilayaasha waxay bilaabeen inay lacag kala baxaan iyada oo loo marayo bixinta daynta xun xaaladaha yukreiniyaan tani waa sida saxda ah ee saamilaydu u dhaqmaan kuwaas oo u arka in macadku si dhaqso ah u burburin doono horumarkan dhacdooyinka ayaa nagu ahaa mid la yaab leh sababtoo ah nidaamka tilmaamayaasha jawaabta hore ma muujin isbedelo hanjabaad ah ka dib waxaa soo baxday in baanka laga been abuuray qoraalkiisa muddo dheer waxaana ku guulaystay in uu qariyo ninka qabo mid ka mid ah shaqaalaha bankigayaga oo ka shaqaynayay qaybta dhulka enbow guddida baanka qaranku waxa ay bilaabeen baadhis gudaha ah oo ay muddo dheer isku dayeen in ay kala xaajoodaan mulkiilayaasha hore iyo kuwa cusub ee suurtogalka ah in muddo ah waxaa jiray rajo ah in saamilayaal cusub ay soo baxaan kuwaas oo lacag bixin doona oo kaydinaya bangiga si kastaba ha ahaatee markaas waxaan ogaanay in ujeeddada keliya ee milkiilayaasha ay tahay inay ciyaaraan wakhti si ay u qaataan lacag dheeraad ah guddiganbu waxay go'aansadeen inay bilaabaan nidaamka sharci-dejinta iyagoo diidey inay bixiyaan amaahda xasilinta iyo dib u-maalgelinta hayadda waxaan ogaanay in aysan suurtagal ahayn in dib loo dhigo wakhtiga xaaladahan oo kale waxaan u baahanahay jawaab degdeg ah oo adag dhaqanka ayaa muujiyey in tani e bad bad ay tahay habka keliya ee lagu badbaadin karo lacagta oo ay jirto xitaa suurtagalnimada in bangiga lagu hayo burburkii bangigeenna waxaa ka faa'iidey dhammaan nidaamka maaliyadeed intaa ka dib muuja dib u eegis ah oo lagu sameeyey xadadka macaamilka bangiyada dhexdooda ayaa ku wareegay macaadiyo waaweyn bangiyo badan oo nidaamsan ayaa joojiyey la shaqaynta hay-adaha yaryar iyaga oo tixgelinaya inay aad u deggan yihiin in kasta oo ay jiraan dhibaatooyinku meel gaar ah qof kastaa wuxuu ka faa'iidaystay xadidaadda daymaha da wadaagga ah bangiyada nidaamsan ayaa skoot isu -so hubsaday halka kuwa yaryari ay barteen inay si karti leh u qorsheeyaan inay lacag u ururiyaan oo ay aad ugu tiirsanaadaan suuqa khayraadka isbeddel kale oo aan fiicnayn ayaa ku xiran suuqa interbank kaas oo si cad u muuqday noofembar laba eber eber saddex warbixintanbu waxay u qaadatay in bangiyadu ay ka warbixiyaan samaynta keydka loo baahan yahay bishiiba mar xaqiiqda u hogaansanaanta heerka ayaa la kormeeray hal mar tobankii maalmoodba tani waxay horseeday xaqiiqda ah in inta lagu jiro bisha bangiyada gaarka ah ay hayaan qadarka ugu yar ee riifniya ee xisaabaadka wariyayaasha laakiin maalintii ugu dambaysay ee tobanka sano iyo gaar ahaan bisha oo ku saabsan waxa loogu yeero kala guurka waxay isku dayeen inay amaahdaan lacag aad u badan suuqa si ay u gaaraan elceliska bisha ee la rabo maalmahan waxaa lagu tilmaami jiray kor u kaca qiimaha ribada ah ee suuqa kale iibsiga iyo soo ifbaxa baahida weyn ee dib u maalgelintan bu dhinaca kale qiimaha lacagta ayaa hoos u dhacay isla maalintii xigtay bishii maarso labo eber eber afar waxaan diray warqad caddaynaysa dhibaatada marka loo eego tiro koobkanbuu toddoba hal ka mid ah hal shan sideed bangi ayaa agabka suuqa keydka ka qaatay secer barar sababta hab dhaqankan ayaa ahayd maaraynta khaldan ee deymaha xirfadlaanta maamulayaasha sare ee bangiyada ayaa horseeday isbeddel weyn oo ku yimid heerka dulsaarka natiijo ahaan deynta dhaqaaluhu waxay noqdeen kuwa kaali ah oo khataraha nidaamsan ayaa kordhay bishii noofembar laba eber eber saddex dhibcaha ayaa ahaa kuwa ugu waxyeelada badan waxay ku soo beegantay lacagihii ka baxayay khasnada dowladda waxayna horseedeen kor u kaca qiimaha bangiyada dhexdooda ilaa toddoba eber hal eber eber sannadkii si loola dagaalamo isbedelada suuqa agaasimaha waaxda siyaasadda lacagta nataliya grebenig ayaa soo jeediyey soo bandhigida boos celin maalin le ah bishii marj abriil waxaannu samaynay oo aannu bangiyada ku xaqiijinay qaraar qabyo ah oo ku saabsan habka samaynta keydka loo baahan yahay sida ku cad dokumentigan laga bilaabo luuliyo hal laba eber eber afar hayaduhu waxay ku qasbanaadeen inay ku hayaan xisaabaadka waryahooda maalin kasta ugu yaraan lix eber ee caadiga ah maalin kasta kadib heerka waxaa beddelay qaraar gaar ah oo anbu ah waxaan ka dhignay habka cusub mid jilicsan u oggolaanaya bangiyada inay u ogolaadaan in la yareeyo ilaa soddon maalmood ruguckiiba dabcan qiimaha lacagta kumeelgaadhka ayaa weli sii koraya sababtoo ah bangiyada ma ogaanayaan ilaa maalinta ugu dambaysa inta lacag ah ee ku bixi doonta xisaabaadkooda sidaa darteed inta badan waa inay amahdaan lacagta maqan oo keliya marka ay warbixinta soo gudbinayaan sidoo kale wasaaradda maaliyadda iyo hantidhowrayaasha miisaaniyadda ayaan weli ka bogsan caadaxumada ku jirta in bisha bilowgeeda ay lacagta ku shubtaan nidaamka bangiyada oo ay dib u soo celiyaan dhammaadka bisha waxaa kale oo ay kicisaa qiimaha dulsaarka ee hriifniyadana ceed khayraadka hase yeeshee guud ahaan sidaan filaynay isbedbeddelka heerka ribada ee suuqa bangiyada dhexdooda aad ayuu hoos ugu dhacay tan iyo markaas xaaladda suuqa ka hor iyo kadib soo bandhigida dheelitirka ugu yar ee maalinlaha ah ayaa si weyn u kala duwanaa nidaamka maaliyadeed ee dalku wuxuu bilaabay inuu si deggan u shaqeeyo xaqiiqda ah in maalin kasta aad u baahan tahay inaad ku hayso kadar gaar ah xisaabaadka ayaa si weyn u kordhisay xirfadda iyo mas-uuliyadda khasnajiga dhammaan bangiyada iyada oo aan laga reebin waxaan fahamsanahay in aysan suurtagal ahayn in gebi ahaanba la tirtilo dulduleellada xeerka dahabiga ah ee faladimir stelmak kaas oo dhigaya in hantidu ay tahay inay u dhigmaan deymaha marka loo eego dherarka lama buuxin karo laga soo bilaabo wakhti hore nuxulka ganacsiga bangigu wuxuu ahaa in la ururiyo deebaaji gaaban oo soo saaro deyn dheer dheer qaybta waajibka ah ee shaqadan oo kale waa kalsoonida dhinaca maalgashadayaasha mabda' ahaan ma jiri karo dheelitirnaan buuxda sidaa darteed ganacsiga bangiyada ayaa la dhimay si ay u daboolaan daloolooyin iyada oo loo marayo qalab maaliyadeed oo kala duwan isla markaabu waxay aragtay in bangiyada aysan awoodi doonin inay iskood u buuxiyaan meelaha bannaan sababtoo ah qalab laanta suuqa sidaa darteed wuxuu go'aansaday inuu xoojiyo doorka maamulaha sida deyn bixiya ee ugu dambeeya isaga oo abuuraya xeerar cad oo dib u maalgelineed dhammaadkii laba eber eber saddex nataliya grebenig iyo anigu waxaan dib u eegis ku samaynay dhammaan qaab dhismeedka sharciyeed ee nidaaminaya howlgallada firfircoon ee bangiga qaranka waxaana lagu daray xeer cusub on xeerkiinbu ee dareeraha bangiyada yukrainiyan iyada oo loo marayo dib u maalgelinta dhigaalka iyo howlgallada kale dukumeentiga ayaa la daabacay de'ember labo afar laba eber eber saddex wuxuuna dhaqan galay marti laba eber eber afar isla markaana aannu baabiinay goaammadii kala duwanaa ee hore u dhaqangalay bangiyada ganacsiga ayaa kulug lahaa soo saarista dukumeentiga kuwaas oo e la rabay inay noqdaan macaamiisha ugu dambeeya ee adeegyada maamulaha waad ku mahadsan tahay iskaashiga xaaladdu waxay u soo baxday mid aad u sax ah marka la eego ku haboonaanta la taaban karo tusaale ahaan waxa ay xalisay arrin sida xaqiijinta helitaanka codsiga dib u maalgelinta markii hore kombiyuutarku wuxuu aqbalay codsiyada keliya ilaa hal eber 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 ka dibna gooyey natiijo ahaan bangiyadu waa inay raadiyaan arsaniyad sanyug kaas oo shakhsi ahaan u oggolaanaya inay lacag soo saaraan nidaamyada la qoray ayaa qof walba ka badbaadiyey tan iyo dhibaatooyinka kale waxaan taxnay shuruudo cadcad oo loogu oggolaanayo bangiyada inay dib u maalgeliyaan oo ay ka gooyaan lacagteenna kuwa aan buuxin heerarka aasaasiga ah markii ugu horraysay dukumeentigeenna wuxuu si faah-faahsan u qeexay habka loo bixiyo deynta xasilinta xilligii deyrta ee labo eber eber afar waxay soo baxday in ficil ahaan loo isticmaalo wax yar laakiin ka hor guddiganbu waxay tixgeliyeen habka ku habboon kordhinta shuruudaha deymaha ee uu soo saaray maamuluhu ilaa saddex lixshan maalmood ayaa noqday kacaan waxaan si firfircoon u isticmaalnay dib u maalgelinta iyada oo loo marayo aaladda lacagta tooska ah ee rebo isbeddelka dhabta ah taas oo labo eber eber afar aan ku guulaysannay inaan siino nidaamka u ah saddex shan bilyan marka loo eego eber afar bilyan sannad ka hor howlgalkii isdhaafsiga qadiimiga ahaa waxaa caqabad ku noqday khidmadda sanduuqa howlgabka taas oo markaas noqotay hal shan qadarka lacagta la iibsaday si aan uga gudubno saamaynteeda waxaan la nimid qorshe qalafsan oo ku lug leh isticmaalka damaanada natiijo ahaan howlgalka waa in loogu yeeraa rebo dhammaan qalabyada lagu sheegay xeerka ee dib u maalgelinta lagu soo saaray ayaa si firfircoon loo isticmaalay baanka qaranku waxa uu aqbalay coraarta dowladda maamulada hoose iyo shirkadaha biilasha sarifka sheegashooyinka deymaha shahaadooyinka deebaajiga waxay ahayd wax dhib ah laakiin waxaan qaadnay khataro sababtoo ah bangiyada ayaa aad u xadiday awooddooda lacag hubaal waxay ahayd lagama maarmaan in dib loo caymiyo baanka qaranku waxa uu hubinayay soo saarayaasha coraarta iyo biilasha waxa uu sameeyey xisaab xidh dheeraad ah si aannu ugu tiirsanayn qiimaha saamiyada kuwaas oo ay fududayd in la xakameeyo ilak ayaahimy ka horna waa in ogolaansho qoran laga helo dhammaan ka qaybgalayaasha sharciga sarifka lacagaha si aysan u dhicin caqabado lama filaan ah oo hor istaaga ku dhaqanka xaquuqda sarifka waxaa kale oo lagama maarmaan ahayd in lahubiyo, e a, si so la hubiyo xaaladda dhaqaale ee mid kasta oo ka mid ah taageerayaashu si kastaba ha ahaatee weli waannu aqbalnay biilasha waxaana soo saarnay lacag ka dhan ah iyaga nasiib daro rasiidhada bakhaarada iyo amaahda guryaha lama isticmaalin sababtoo ah dowladdu ma aysan abuurin xeer hoosaadkii lagama maarmaanka u ahaa wareejinta noocyadan damaanadda waxaa kale oo ay ahayd in aan xidhno habka dib u maalgelinta muddada dheer ilaa saddex sanno ku dhowaad bilowgii bishii febraayo labo eber eber saddex baanka qaranku wuxuu ansixiyey sharci ku meel gaar ah oo ku saabsan habka dib u maalgelinta muddada dheer kaas oo ku salaysan kaas oo soo saaray qiyaastii bilyan rifniyas oo loogu talagalay dhowr mashruuc oo tijaabo ah dhab ahaantii lacagteena waxaa loo isticmaalay in lagu dhammaystiro dhismaha unugyada tamarta ee khamenitski iyo roofno ee tamarta nukliyeerka iyo dayactirka waddada weyn ee kiif odesa waxaan cadaynay in habkadib uu maalgelinta muddada dheer uu yahay mid aad u haboon xitaa ka hor bilowga mashruuca bankiga qaranka ayaa si weyn loogu dhaleeceeyey fikradda ah maalgelinta mashaariicda caalamiga ah iyada oo loo marayo bixinta riifniya aan la hubin khubarro ka socotay hay-adda lacagta adduunka ee inf ayaa sheegay in amaahinta dhaqaalaha aysan ahayn shaqada bangiga dhexe ugu dambayntii waxaanu ku heshiinay imf bu ayaa ballanqaaday in aysan si toos ah wax u ammaahin doonin balse ay dib u maalgelin doonto oo keliya bangiyada ganacsiga sidaa darteed maamuluhu wuxuu naftiisa ka nafisiyey dhammaan khataraha la xidhiidha falanqaynta dukumeentiyada lasoo gudbiyey iyo aqbalaadda damaanada oo waxay noqdeen bangiga heerka labaad in kasta oo dabcan ka hor inta aan la bilaabin mid kasta oo ka mid ah mashaariicda baanka qaranku wuxuu si taxadar leh u darsay dukumeentiyo badan oo la xidhiidha tan waxaa sameeyey kooxda maaraynta mashruuca khadadka amahda caalamiga ah waxay lahayd waayo aragnimo wax ku ol ah oo ku saabsan falanqaynta codsiyada sababtoo ah waxay u adeegtay bixinta deynta gudaha qaab dhismeedka mashaariicda ebrid iyo sanduuqa jermalka yukreiniyaanka heshiis <muchos> lala galay imif baanka qaranku wuxuu ansixiyey xadka ugu badan ee arrinta lacagta dib u maalgelinta muddada dheer hal bilyan oo hriifniya tani waxay ahayd lagama maarmaan sababtoo ah sanduuqa wuxuu arkay khatarta secir bararka ee ka dhalatay ka mid noqoshada mashiinada daabacaadda si kastaba ha ahaatee waayo aragnimadu waxay muujisay in soo saarka dib u dhaqaajinta aysan saamayn ku yeelan qiimaha macaamiisha bu waxay daalisay xadka dhammaadkii laba eber eber saddex iyo muujadda guusha waxay hakisay mashruuca ka dib waxaa jiray warar sheegaya in dib u maalgelinta muddada dheer ay xanibtay imf dhab ahaantii sergey tigibko iyo aniga lafteena ayaa go'aansanay inaan iska dhaafno mashruuca xaqiiqdu waxay tahay in aannu helnay soo jeedinno aad u badan iyo xitaa dalabaadka dib u dhaqaajinta dhacdooyinka aad u yaabka badan cadaadis xoog leh oo gaar ah oo la saaray budda waxaa sameeyey shakhsiyaad ka tirsan maamulka madaxtooyada waxay rabeen inay lacag u helaan dib u dhiska xerada hormoodka ee arteg mar waxa ii yeedhay sergey leonidofigh gacantiisa waxa uu lahaa mid ka mid ah soo jeedinta kaas oo u baahan dib u maalgelin muddo dheer ah anigoo ah qareen hore waxaan akhriyey dukumeentiga oo isla markiiba waxaan fahmay inaan ka hadlayno damaanad celinlaan lacagta ayaa la rabay in lagu shubo xisaabaadka dhowr dhismo oo qolof ah mana jirin wax hadal ah oo ku saabsan dib u dhiska arteg arseniyad senyug ayaa madaxweynaha uga dacwooday isagoo ku tilmaamay nin diidey inuu caawiyo carruurta waxaan si toos ah ugu sheegay tigibko in ay tahay in aynaan arrintan ku lug yeelan ka dib markii la iga cayriyey buu madaxii hore ayaa isoo wacay tigibko wuxuu ka walwalsanaa arrinta artek stelmak ayaa u yeedhay oo u sheegtay in dacwad ciqaabeed laga furay kiiskan tigibko ayaa weydiiyey haddii aannu soo saarnay dib u dhaqaajin waxaan xusuustaa sidaan u faraxsanaa haddii aan gacangelinno waxaan horayba xabsiga ugu jiri lahayn ayaan ugu jawaabay ka dib dhacdadii artek tigibko iyo aniga ayaa go'aansanay oo aan go'aansanay inaan caawinay dhaqaalaha laakiin ma caawin doono shakhsiyaadka sababtoo ah ma jiraan wax qiimo leh oo ka soo baxa fikrad kasta oo wanaagsan oo leh qaab dhismeedka ukrayna ee awoodda oo lamamnuucay dib u maalgelinta muddada dheer waxaan ka shakisanahay in dad badan ay ka xumaadeen markii ay maqleen marka laga soo tago go'aannada caalamiga ah ee sannadahaas waxaan la kulmay dhibaatooyin farsamo oo yaryar run ahaantii bilowgii dagaalka ka dhanka ah daldaloolooyinka waxaan ogaaday in baanka qaranku aannu si sax ah u ogeyn waxa ka dhacaya suuqa khayraadka ma jirin qaab lagu ogaan karo iyadoo la kaashanayo warbixinta keliya ganacsatada bangiyada ganacsiga ayaa lahaan jiray macluumaadka dhabta ah waxay isla markiiba ka shaqeeyeen saddex ab oo macluumaad ukdiling interbussines consulting iyo reters halka wax kale -la iibsiga lagu samayn jiray telefoon waxaan naftayda u dejiyey howl shakhsi ah si aan u ogaado qiimaha dhabta ah ee ku jira suuqa interbanka freitrs ayaa markaa ku rakibtay laba terminaal oo shaqo ah bankiga qaranka taas oo qayb ka ah dhiirigelinta mid ka mid ah wuxuu ku sugnaa xafiiska guddoomiye ku-xigeenka koowaad intaa waxaa dheer anigu shakhsi ahaan waxaan iska diiwaangeliyey adeegyada ukrdeling iyo inter busines konsulting oo aan iyaga ka diiwaan gashanaa naanaysta bangiga qaranka ganacsatadu waxay si dhaqso ah u ogaadeen in yadsenyug uu daawanayey koorsada xaraashka oo uu bilaabay inuu wargeliyo nidaamka furayaasha gaarka ah tusaale ahaan halkii hal sideed hal sideed eber ayaa ka soo muuqday kormeeraha intaa waxaa dheer male awaaliyaasha oo iibsaday hariifniya hal meel oo isla markiiba dib u iibiyey mid kale ayaa si dhab ah u qalloociyey warbixinta si loo joojiyo ifafaalahan nataliya grebenig iyo anigu waxaan go'aansanay inaan ku qasbo bangiyada inay muujiyaan dhammaan macaamilada iibka iyo iibinta khayraadka ee suuqa interbank labadaba deymaha iyo macaamilada rebo iyo kalabyada kale si aan uga dhigno mid ku haboon habsocodka xogta waxaan haysanay fikrad ah inaan samayno foom warbixineed elektronig ah oo gaar ah qhubarada farsamada enbu waxay si dhaqso ah u sameeyeen nidaamka macluumaadka ee suuqa interbank kaas oo ay ugu yeereen redinfo waxaan go'aansanay inaan nidaamkan u dirno bangiyada lacag laan si aan uga fogaanno eedeymaha faa'iidada kredinfo ayaa la bilaabay bishii maajo labo eber eber afar go'aanka ku saabsan hirgelinta nidaamka waxaa la saxiixay janaayo bangiyada ayaa muddo dheer ka cabanayay in software ku aanu shaqayn ama uu shil galay وحي حتالي مادين لي ما فكرة دا اح إن أي سنسور تقل أهين إن لقالو معلومات كسابسا معامل كتون دقيقو قدهود سببتو أه تاني وحي هوس أدقي دونتا تا شقاد سوقا كلا إبسيغا رنتي مركي هوري نظام كوحو أها عيرين لكن كدب مركي لدميي دودها كسابسا إلاد اي عردين فو أيا لواي يي. markii xamaasadu hoos u dhacday oo aan horeyba u dabaaldegnay guusha waxaa soo baxday in bangiyada ay maamulaan inay qaloociyaan xitaa macluumaadka ay tahay in la geliyo kredin fo marka laga soo tego dulsaarka isticmaalka khayraadka waxay bilaabeen inay ka qaadaan khidmad komishanka taas oo loo adeegsaday noocyada kale ee warbixinta qareennada baanka qaranka ayaa ku xamanayay xeerkan waxaanay qoreen sharaxaad taas oo nuxurkeedu ahaa in la mamnuuco kumishannada wax kala iibsada bishii luulyo labo eber eber afar waxaan dirnay caddayntan oo aan saxeexay telegram ma jirin wax dhibaato ah oo dheeraad ah oo ku saabsan aradinfo iyo bankiga qaranku wuxuu helay qalab lagu dabagalo heerka ribada dhabta ah ee suuqa khayraadka sidaa darteed dagaalka ka dhanka ah daldaloolooyinka waxaa loo fuliyey dhowr jiho oo noqday mid guul leh bartamihii laba eber eber afartii siyaasadda bangiyada firfircoon ee bangiyada ayaa si weyn isu beddeshay macadyadu waxay diyaar u ahaayeen xasarado cusub oo dareere ah waxayna caddeeyeen dayrta ilaa hadda dherarka deymankooda aad ayuu uga yar yahay shuruudaha daynta la bixiyo si kastaba ha ahaatee kuwani waa deymo tayo ahaan kala duwan waxaa ka mid ah saamiga deebaajiga ah ee dadweynaha iyo deymaha shisheeye oo aad u badan amaahinta qarashaadka lacagaha laga helo suuqa bangiyada internetka ayaa muddo dheer ka baxay moodada dhibaatada kalsoonida ee ruushka waxay noqotay tijaabo loogu talagalay xasiloonida nidaamka bangiyada yukreiniyan badhtamihii may laba eber eber afar shatiga sod bisnes bank oo looga shakiyey lacagdhaqid ayaa lagala noqday isaga iyo isaga breditrast ayaa baaritaan lagu sameeyey dhacdadani waxay noqon lahayd mid aan la ogaan karin laakiin ugu dhaqsaha badan xanta ayaa ku faafay suuqa maaliyadeed ee ruushka oo dhan in shatiga lagala noqon doono bangiyada kale ee horay loogu daray nooc ka mid ah liiska madow liisyo dhowr ah ayaa xitaa lagu daabacay internetka iyo mid ka mid ah wargeysyada dhexe iyaga oo ugu yeeraya liiska madow isku mid ah bangiyada ruushka ayaa islamarkiiba xidhay xadka wax kala iibsiga labada dhinac si fudud haddii loo dhigo waxay joojiyeen amaahinta midba midka kale taasi waxay keentay in sicirka dulsaarka uu aad sare ugu kaco suuqa khayraadka ee ruushka dadkuna waxay ku yaaceen inay lacag kala baxaan lacagaha dhigaalka ah bishii juni laba eber eber afar sergii tigibko shakhsi ahaan la xidhiidhay guddoomiyaha iyo labada guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee bangiga dhexe ee ruushka waxaan isku daynay inaan fahanno waxaa halista ku ah xaaladda juun ee ruushka nidaamka maaliyadeed ee yukreyniyaan dhibaatada ruushku waxay ahayd mid halis ah laba xaaladood awgood marka hore bangiyo badan oo gudaha ah ayaa lacag badan oo dollar ah ka soo amaahday ruushka sidaas darteed xidhitaanka ilahan ayaa horseeday kororka heerarka hal labo ee deynta interbank ee lacagta ajnebiga ah si kastaba ha ahaatee laba ama saddex toddobaad ka dib kalalaasihii suuqa ayaa hoos u dhacay karashka agabkuna wuxuu ku soo noqday heerarkii hore waxaan keliya si kooban u sheegay xaaladda labaad ee nagu dhibaysa saxaafadda dhibaatooyinka ayaa laga yaabaa inay soo baxaan kuwa dabagalka ruble ka kor u kacaya waxay dhigeen lacag bilaash ah bangiyada ruushka markii ugu sarraysay dhibaatada ka jirta federaalka ruushka waxaan ku amray in la xisaabiyo dheelitirka hantida iyo deymaha ee howlaha bangiyada labada waddan waxaa noo soo baxday in aanay annaga raali ka ahayn bangiyada yukreyniyaanka ayaa si firfircoon u soo jiidanayey khayraadka ruushka laakiin sidoo kale waxay haysteen amarada baaxadda weyn ee xisaabaadka wariyaasha ee rubles ruush sababtu waxay ahayd mid fudud rubleka wakhtigaas wuxuu ahaa mid kor u kacaya diimaha dollarka oo ay ahayd faa'iido in la haysto ثاني وحي كين تاي حقيق دا اح ان دح دا دبات دا لقب دا بادن جي لها حسابات كورياشا ايه فدرال روشكا وحان كا ولا هاي ان لهو القلياشا كسعد سعودة روشكا ان لغو دارين ليس كا دقالي حمو اي ما بابين دونتو وحاس او دمي وحي حسوسين ايين دا كي هل سجال ساقال سيديد كي مركي ان كا افل او ان سو اروريي deymo soo daahay oo ku saabsan hadhaaga akoonnada wariyaasha ee bangiyada ruushka ee kacay waxaan xasuustaa sida aan lacagta ugu soo celiyey admiyada bos terminals iyo gasbrom bond oo leh qiimo dhimisideed shan sida ay soo baxday laba eber eber afar ma jirin wax laga cabsado dib u dhaca ugu badan wuxuu socday laba maalmood oo keliya bangiyada yukrainiyan xitaa ma dareemin wax dhib ah ugaadhsiga washer markii bishii noofembar laba eber eber afar buu ay la daalaadhacaysay qalalaasaha ka taagan suuqa sariifka lacagaha qalaad waayo aragnimada wax ka qabashada raasamaalkii dalka iyo bangiyada ku howlanaa howlaha dhaqida aad bay faa'iido u leedahay hawshaasi waxa ay ahayd mid si aan kala goog lahayn loo fuliyey sababtoo ah waxa aynu labada arrimoodba ku soo aragnay khatar ku iman karta nidaamka gaar ahaan maalinta doorashada madaxtooyada dabayaaqadii xagaagii laba eber eberaex baanka qaranku waxa uu xidhay xisaabaadyo lacageed oo qarsoodi ah iyo xisaabaadyo qarsoodi ah oo shakhsiyaad leh labadaas iyo kuwo kaleba isbedelo badan ayaa la sameeyey si lacag caddaan ah loo helo si aan daacad ahayn sannadkii laba eber eber saddexdii daldaloolooyinkan si dhib leh loogama faa'iidaysan laakiin waxaan go'aansannay inaan tirtirno koontooyinka sumadda leh iyo kuwa qarsoodiga ah hal mar iyo dhammaanba marxaladda xigta inta lagu guda jiro qof kastaa waayi karo jagooyinkiisa wuxuu ahaa dagaalka ka dhanka ah qorshayaasha ka bixitaanka caasimadda dibadda kuwa ugu caansan waagaas waxay ahaayeen wax kala beddelasho oo leh sacuritees iyo soo dejinta been abuurka ah januari laba sagaal laba eber eber saddex baanka qaranku waxa uu qaaday tallaabadii ugu horraysay ee uu ku mamnuucay wax kale iibsiga lacagaha qalaad ee suuqa kala iibsiga ee dalka sida ay ku heshiiyeen dadka deggan iyo kuwa aan deganayn ee ku saabsan wax iibsiga iyo iibinta damaanadaha sergey tigibko ayaa markaa shaksi ahaan ku sawiray kamaradaha hortooda mabdaanidaamka marka la eego guud ahaan waxay u eg tahay sidan shirkadda yukreyniyaanka ah ayaa ka iibinaysay aya saamiyadda shirkadda shirkad ku taalbadda ka dibna markay arkeen in waraaqaha ay yihiin kuwo rajo leh waxay dib u soo iibsadeen laakiin qiimo sarreeya lacagtii loo baahnaa ayaa dibadda u baxday baanka qaranku waxa uu ku guulaystay in uu kanaalkan ka xidho raasumaalka isaga oo ku qasbay in uu ka qaato shati shakhsi ah oo uu ku wareejinayo lacagta qalaad ee howl kasta oo noocaas ah si kastaba ha ahaatee isla markiiba farsama yaqaanku waxay heleen hab ay uga gudbaan xannibaada وليك بو نصدح لحف on transactions و securities أوف Ukrainian بحيها ايا شيغي ان معامل قناعسي آن ديگنين هي دها شرعيقا اه اي كحيران تهي شتي بانجيه وحي بلعبين بلابين ان اي حان كلا بدل شذا كلا بدلشة ده شخصيات كاان ديگنين وحي اهيد ان آن سو قرار لباد كاس او بانك قرنكو كو قصبي ان او هلو او غلان شخصي اه او هولو نوع عاس si kastaba ha noqotee xitaa kadib saamaynta hor dhaca xadidaada waxay ahayd mid yar muddo kadib qorshayaal ayaa la ogaaday inay ka gudbaan caasimadda ma laha xuduud wanaagga ayaa ahaa in aan ugu yaraan bilownay in aan ka soo horjeedno lacagta la saarayo qiyaastii hal sano kadib bu waxay xayirtay kanaal kale oo loogu talagalay qulqulka raasumaalka rbxrxr laba eber eber saddex ayaa lagu adkeeyey nidaamka lagu iibsanayo lacagaha qalaad ee lagu bixiyo shaqooyinka adeegyada iyo xuquuqda lahaanshaha aqooneed iyadoo dib dha u dhac uu ku yimid keenista si loo fuliyo howlgallada noocan oo kale ah bu waxay bilowday inay u baahato joogitaanka ficil khibrad qiimo leh oo ka socda derjsofnish wargelinta ku saabsan u hogaansanaanta qiimaha lagu qeexay kandaraaska heerka caalamiga ah hindisaha ayaa saamayn weyn ku yeeshay bilowgii laba eber eber afar baanka qaranku waxa uu sheegay in qorshayaashan oo isdabamaray awgeed in raasemaalkii dibadda ka soo bixi jiray uu afar laab hoos u dhacay nasiib daro kooxdayadu ma aysan helin wakhti ay, ay ku xidhaan kuwa ugu caansan ee kanaalada soo haray iyada oo loo marayo soo dejinta been abuurka ah marka badeecadaha la bixiyo laakiin badeecada aan la soo gelin dalka caadi ahaan waxaa la sameeyey bayaan cadad ah oo oh kastam ah as oo tilmaamaya xaqiiqada soo dejinta ama lacag horudhac ah ayaa la sameeyey ka dib alaab qaybiyaha ajnebiga ah ma uusan gudan waajibaadkiisa laakiin waxaan ku guulaysanay in aan dareenka maamulka u jeedno dhibaatadan ilaa laba eber eber afartii baanka qaranku waxa uu beddelay habka lacag bixinta qubaradayadu waxay barbardhigeen lacagaha bangiyada iyo xogta ku saabsan badeecadaha la soo dejiyo ee kastamka dalka waxayna ogaadeen in marka loo eego nidaamyada been abuurka ah keliya rubucii hore ee laba eber eber afar hal saddex lix shan milyan oo doolar ayaa ka soo baxay ukraine guud ahaan qulqulka lacag dhan afar shan bilyan oo dollar sannadkii ma jirto wax jawaab ah oo ka soo baxay maamulka kanaalka ilaa maanta wuu furan yahay qayb kale oo ka mid ah dagaalka ka dhanka ah ka bixitaanka raasamaalku waxay ahayd isugaynta qorshayaasha bangiyada ee fuliyey howlgallada dhaqida ka hor bilowga ololaha waxaan la soconay in dhacdadani ay tahay si fu muhiim ah oo ka mid ah dhaqaalaha yukreyniyaanka casriga ah oo leh qaybta hoos ka weyn suurtagal ma ahayn in gebi ahaanba la baabiiyo bamgaraynta raasamaal ee dibadda caqliga saliimka ahi waxa uu sheegay in haddii ay jirto baahi adeeg waxaa had iyo jeer jiri doona cid bixinaysa dad badan ayaa sidan samaynayay haddana waxaa jiray baanan ka dhigay waxaas oo dhan ganacsi udub dhexaad u ah iyagoo fulinaya howlgallo shaki leh oo si gaar ah u ballaaran iyaga ayay ahayd markii aannu go'aansanay in aannu la dagaalano in muddo ah bu waxay isku dayday inay xiriir la samayso maamullada kormeerka ee dibadda اني او اهان وحان سحيحي دراسين وراقاة او كسعودة بانجية دا دحاء اي اجنبية تمهلين جواب سيدا اي سو بحضي قفنا مره انو قادو واجباد يو عصب اما سفلود ان وحان قادنا ان اسكاشي عالميقا اي لادا غالان كالعاق داقيدا اي تهي قرافات وانا إناد كتير سن تهي او كريا حو قاقا رسمي اه اذيقا دبقالك ماليا ديد وحو دالك كشقين ايا sannadkii laba eber eber afar oo keliya baananyadu waxay u soo sheegeen in ka badan shan eber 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 macaamil ganacsi oo shaki leh si kastaba ha ahaatee nidaamka dabagalka maaliyadeed waxa uu ururiyey macluumaadka oo keliya isaga oo aan lahayn awood wax ku ol ah oo, oo ku saabsan xadgudbayaasha waxay ahayd inay xogta la ururiyey u wareejiso xafiiska xeer ilaalinta laakiin way ku adkaatay inay timaado xukun maxkamadeed sidaa darteed baanka qaranka dhexdiisa waxaannu ka abuurnay qayb gaar ah oo aannu ugu yeednay sirdoon maaliyadeed koox yar ayaa si gaar ah isha ugu haysay hay-adaha iyo qorshayaasha loo isticmaalay dhaqidda qodobo dhowr ah oo ku jira sharciga lasocoshada maaliyadda ayaa u oggolaaday bu inay si sharci ah u gasho baaritaanadaas waxaa soo baxday in ilaa toban bangi ay si gaar ah dalka oo dhan uga wadaan howlgallo shaki leh kuwani waxay u badnaayeen hayado yaryar dhismayaal waaweyn ma rabaan inay halis geliyaan sumcaddooda nidaamka shaqada ee kuwa xadgudbay wuxuu ahaa sida soo socota nidaamyada dhaqida caadiga ah ayaa la aqoonsaday dhammaan macluumaadka bangiga iyo macaamiisheeda ayaa la falanqeeyey ka dibna waxaa la qaaday talaabooyin waxay ahayd lagama maarmaan in la helo macluumaadka siyaabaha ugu yaabka badan tusaale ahaan waxa aannu lacagteenna ku iibsanay nuqulo budhcadbadeed ah oo ah kaydka macluumaadka canshuuraha ee suuq waxa aannu ku guulaysanay in aannu ku heshiinno isweydaarsiga macluumaadka kastamka laba eber eber saddexdii digniino ayaa loo diray bangiyada taas oo muujinaysa in macaamiisha caynkaas ah iyo kuwan oo kale ay samaynayaan macaamiil ganacsi oo shaki leh bu waxay weydiisatay inay hakiso dhammaan wax kale iibsiga iyaga ilaa xaaladaha la caddeeyo iyo inay bixiso macluumaadka la hayo ee macaamiisha si loo baaro xogta la helay waxay soo baxday tusaale ahaan in shirkad hal maalin ah oo ka diiwaan gashan dagaal aan ansax ahayn oo wada tashahaado ka timid rugta caafimaadka dhimirka ay rabto inay iibsato lacag badan oo ajnebi ah si ay ugu bixiso qandaraas dhaqaale shisheeye sida caadiga ah baaritaanka ka dib baanka qaranku wuxuu kiisaska u gudbiyey xafiiska xeer ilaalinta iyo sbuu si kastaba ha ahaatee ma aanan sugin falcelinta saraakiisha fulinta sharciga waxaana si madax bannaan u isticmaalnay cunaqabatayn culus ku xadgudbida bangiyada tusaale ahaan waxaa lagu ganaaxay howlgallo sharci-darro ah oo ay fuliyeen macaamiishooda qaraarka khuseeye ee lambar hal eber sideed enbu waxaa la ansixiyey marji hal toddoba laba eber eber afar waxay sheegaysaa in saldhigga sharci ee cunaqabataynta lagu soo rogi karo uu yahay sharciga ka hortagga iyo la dagaalanka sharciyeynta dhaqaynta ee dakhliga dembiyada bishii luulyo ee isla sannadkaas qaraarka tirsigiisu yahay saddex laba saddex baanka qaranku waxa uu isbeddel balaadhan ku sameeyey xeerarka shaqo ee bangiyada dhexdooda ee suuqa sariifka lacagaha qalaad dukumeentigu waxa uu mamnuucay in bu ay ka iibsadaan lacag aan caddaan ahayn oo sideed hayadood ah oo ku howlanaa dhaqidda si gaar ah waxay ahayd inay soo diraan macluumaad faah-faahsan oo ku saabsan codsiyada mid kasta oo ka mid ah macaamiisha looga shakisan yahay inay sameeyeen macaamilo shaki leh si sì looga fogaado dacwooyinka waxaannu isla markaa dib ugala xaajoonay kandaraasyada ka qaybgalka ganacsiga ee dhammaan bangiyada kale soo bandhigaya qodobbada lagama maarmaanka ah ee u oggolaanaya in la mamnuuco bu waxay u dabaaldegtay guushiisa ilaa ay ka caddaatay dhammaadkii oktoobar in muga lacagaha kalaad ee dibadda loo dhoofiyo uu bilaabay inuu koro وحان هو بيني فافاهين تما وحان اوغاني كحد قد بيدا وحي برتين ايني دافان حاني بو وحي بلابين ايني لعكا يبسدان ما مولاها أولو او لومريو مرايو ياشا وحي لكن هبكا آيا وحن وحان كو بناتي ان آن قا نو افر سجال كاس او ممنوع شذا لعكاها قلاد اي امامولها مولاها أولو او لومريو مرايو waxaan dhab ahaantii ka jarnay oksijiinta xadgudubyada guddigan bu ayaa si gaar ah ugu qaatay tamar badan bangi yar oo jarniif ah iyada oo loo marayo dhaqashada gobollo badan oo dalka ah iska horimaadkayagu waxa uu ku soo ururay in aannu ka jawaabno suwaal fudud maamuluhu ma yahay mid awood u leh inuu ka hortago qulqulka caasimadda dibadda waxaan warqado u dirnay xafiiska xeer ilaalinta guud iyo spuu warqaddaas oo aan ku sheegnay wax kasta oo ka dhacay bangigan waxaana ka codsanay maamulka canshuuraha inay gacan ka geystaan si kastaba ha ahaatee dib ayay u fadhiisteen oo ay si xiiso leh u daawadeen sida ay ku dhammaan doonto horeba kadib kacaankii orange madaxii hore ee spuu igor smeshko oo isku dayaya in uu kasbado kalsoonida dowladda cusub ayaa sheegay in uu helay qoldhaqid weyn xitaa wuxuu ku daabacay wargeyska mid ka mid ah dukumeentiyada sirta ah ee bangiga jernihif ee xirmada aan mar u dirnay sbuu ma jirin wax caawimo ah oo ay ka heleen hay-adaha sharci fulinta waxaana ku qasbanaaday in bankiga qaranku uu iskii u xaliyo dhibaatadan waxaan xanibnay kanaalada bangiga jernihif ee dhoofinta lacagaha qalaad دمات كي لبا إبر إبر أفر بو وحي شقدك عيرسي قدوميه قدقة بانجيغا وحينا كسور ربطي ونقبتين بدن هيدا أو دي إني لشقيسو شخصيات أجنبية كدب وحان كسارني بانجيغان إنو كشقي سوق سريف العجها قلاد حتى وحا كيس دنبيت إن مدّأّه معّادكو ما هندسي هباب أو دردقيد إن كير هل بالأيان سوق كتورني bal qiyaas sida aan ula yaabnay markii dhammaan macaamiisha daraasiin ka mid ah washers ay dabooleen annaga wakhti gaaban ka dib waxay ku soo baxeen hal bangi oo weyn oo kiif ah aad bay ugu degdegeen oo xataa magacoodii may beddelin hal bil gudaheed shirkaddahani waxay iibsadeen lacag kaali ah oo rikoor jebisay guddigan bu ayaa digniin u diray bangiga u adeegaya iyaga oo sheegay in ay leeyihiin معامل كواس أو سمية معامل شكله. سكست أها تي مجرين وحفل ألين كدب أيانو كيسكي محكمة جيني محكمة دونا وحي ممنوع ذي إن بانجيو كو إيبسدو لعق وحكبدا لح إبر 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 هريفنيا. إسلام مالين تاس هول وذي ندي بانديك فانيتكو وحي بانجيو أغور بحيين جوانكا مسيريكا. isla maqhribnimadii isla maalintaas ayaa teleefoonkii ka dhacay xafiiskayga waxaana la maqlay codkii qalafsanaa ee mulkiilaha xarunta ciqaabta haggaag miyaan kiciyaa oo aan xidhaa bangiga ayuu weyddiiyey aniga oo yaaban ayaan isyeelyeelay oo weydiiyey maxaa dhacay waxaad naga mamnuucday dhammaan qaliinnada ayuu ku jawaabay dabadeedna waxaan bilaabay inaan u caddeeyo inaynaan annagu mamnuucnay balse isaga laftiisu si ula kaca u horseeday bangigii caynkaas ah maalin ama laba maalmood ka dib ninkani wuxuu yimid xafiiskayga wuxuuna mar kale soo qaaday mawduuca xayiraadda waxaan siiyey faahfaahin faah-faahsan oo ku saabsan macaamiisha waxaanan u sheegay sida saxda ah howlgallada ay fuliyeen in ka badan hal bilyan oo doolar oo wax kala beddelasho had ah ayaa lasoo mariyey bangigiisa muddobbil gudaheed ah ninku wuu aamusay oo markii uu xafiiskayga ka soo baxay oo keliya ayuu si lama filaan ah u yidhi xaqiiqdii waxaan u baahanahay lacag ereyga aad ayaa xoogga la saaray jawaab maan helin waxa ugu yaabka badan waa in dhaqashada jirniif ay weyi shaqaynayso ونقبتين تكدب وحا آنو سيد دب أه هذا ملكي لياشا هيداس أو آن حتى ديار أو إن آنو تناسل كسمينو هدي أي تجار تكو إن أي جوجيان هول غلدو سيكستبها أها وحي كوات كيستين إن دمان وحكا لإيبسيق أيهين كو شرعيه أه إن كستو عدين بدن أو كتميدن بو دباديد الحندر شلبك أيا جيك آن لقرشين أدري bangiga si uu ugu dambayntii labajibaaro dhammaan xaqiiqooyinka oo uu u wareejiyo kiiska xafiiska xer ilaalinta si kastaba ha ahaatee waxaa mucjiso iyo mucjiso ku timid guddoomiyaha guddida oo ku guulaystay inuu ku qanciyo madaxa cusub ee baanka qaranka inuu hanti dhowrkii halkaasi ka saaro maalin ka dib markii ay ka soo muuqdeen bangiga jernihif iyaga oo aan dhammaystirin jega waxaa shakhsi ahaan u yeedhay faladimir stelmar toddobaad ka dib hay-adda ayaa dib loo soo celiyey xaqa ay ku iibsan karto lacag qalaad nasiib wanaag kalafsanaantani waxay dhacday ka dib markii ay dhammaatay hiisadda dayrta markii suuqu is-dejiyo oo dib u bilaabista iibsashada lacagaha qalaad ee macaamilo shaki leh aysan waxyeello u geysan karin adeegnimada dowladdanbu waxay ka faa'iidaysatay dhammaan nidaamka maaliyadeed dagaaladii labada sano socday ayaa u saamaxay baanka qaranka in uu ka shaqeeyo habab aan horay u jirin intii lagu jiray kalalaasaha dayrta ee laba eber eber afar run ahaantii wax kastaa waxay ku yimaadeen anfaca labadaba sirdoonka gudaha iyo qaab dhismeedka cusub ee sharciyeynta iyo habka loo hubiyo macaamiisha dharbaaxada ku dhacday dhaqlayaasha ee ku dhex jiray xiisadda ayaa gacan ka gaysatay badbaadinta qayb weyn oo ka mid ah keydka dahabka iyo lacagaha qalaad taan kasto hab dhaqankiisa ugu wanaagsan baanka qaranku waxa uu ku guulaystay in uu ka fogaado raasamaal xad dhaaf ah oo soo baxaya taas oo ay si joogto ah u raaci doonto hoos u dhaca kaydka sarifka lacagaha kalaad iyo hoos u dhac weyn oo ku yimi hariifniya bangiga qaranka waa in la dhiso looma baahna in laga fikiro xaaladan bu lafteeda dabcan kooxdayadu waxay ka heleen kuwii ka horreeyey hab si fiican loo saliiday oo horeba u shaqaynayey si kastaba ha ahaatee xubnaha guddiga madaxda waaxyaha iyo xafiisyada dhulalka ee baanka qaranka oo keliya ayaa miyer qabay inta badan shaqaalaha gaar ahaan gobollada waxay ahayd in lagu qasbo inay shaqeeyaan arseniyetsenyuk waxaa laga yaabaa in lagu xasuusto inuu ahaa guddoomiye ku xigeen oo si joogto ah qof ugu yeeri jiray xafiiskiisa oo uu akhriyey ugu horrayntii waa inaan adkeeyaa sharciyada ku shaqaynta dukumentiyada baanka qaranku gebi ahaanba uu kalqhal galay marka la ego sirta qaar badan ayaa heli kara warqadaha nidaamka waxay ahayd inaan si cad u nidaamino socodka shaqada oo aan xadidno tirada kuxigeenka xogtayada guud ahaan dhibaatada ugu weyni waxay ahayd mid ka fog dadka way adkayd in la shaqeeyo sababtoo ah maareeyuhu ma uusan haysan hal xog oo u ogolaanaya in uu si dhaqso ah ula socdo hababka ka dhacaya nidaamka bangiyada qayb ahaan waxaan ka dhignay nolol adag nafteenna markii aan u nimid bu kooxdayagu waxay baajiyeen qaabo badan oo warbixin bangi ah oo aan loo baahnayn qorshayaashan waxaa la kulmay oggolaansho ay ka heleen adduunka maaliyadeed laakiin isla markiiba waxaan dareennay xog laambaan intaa waxaa dheer ma isticmaali karno xogta la hayo mbu waxay haysay macluumaad badan laakiin saddex meelood meel meel ka mid ah weligeed lama howlgelin وحا او اي حكتو كجرتي ورقد قفنا سي وما اوغا اي وحول بيالين سيدا درتيد وحان انكو بلوني هير جلين الكترونيكا هي تا أبو ايو سيدو كالي نظام قود او كرميريا دمان نظام كبنجي قيب مهيمة او كاميدا هل أبور كأسبي اسوبي وحاي اهيد أردينفو فو اي هوري لو شيغي ايو سيدو كالي كايتكا كايتكا اوف بنجي واحدة ورفا انت اي انا تولي ساف جينكو ايا سترتيب ترتيب ترتيب اه سوفت وراء أسوب وحين او بين تي كنتي دمان معلوماتك لهيلي كارا نتيجة دا بلا بدن او وحي اهيد حق أورورينكاس كاس او تلمام يال بدن لو أصبوني سيي وقتيق لبتا اه اه ان وكيلة لدى صندوق عالمي اه اي أدونكا ادونك اي اي سن كرين ان تاني اي سورتا قلتهاي mar hore ayaa ka hadlay heerka sare ee xirfad yaqaanada bilowgii laba eber eber afar waxaa jiray terminaal gaar ah oo afar kormeerayaal ay ku sugnaayeen xafiiska guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee inbu markaan iftiimiyo bangi kasta oo leh cursor waxaan isla markiiba heli karaa macluumaad faahfaahsan oo ku saabsan xaaladdiisa hadda tusaale ahaan waxaan arkay inta lacag e ah ee ay hayad ku leedahay xisaabaadka weriyayaasha lacag ahaan inta ay leeg tahay dhigaalka iyo deymaha ay haysato oo muujinaya heerka dulsaarka waxa ay iibsanayso iyo waxa ay iibinayso sida ay u buuxiso heerarka tilmaamayaal badan xogta wakhtiyadii hore ayaa la geliyey keydka xogta waxaana suurtogal ah in la dhiso garaafyo muujinaya shaqada bangi kasta wakhti ka dib dadka ugu horreeya ee nidaamka bangiyada ayaa si sax ah u maarayn kara sababtoo ah boqol kiiba boqol ayaa la wargeliyey nidaamku wuxuu caddeeyey waxtarkiisa marar badan ka hor dayrtii laba eber eber afartii badanaa waxaa ii imaan jiray baananka si ay uga cawdaan kuwa iga hooseeya ama ay caawimaad weydiistaan soddon ilbiriiqsi gudahood waxaan ku arki karaa kormeeraha xaaladda dhabta ah ee bangiga deymaha xun dheelitirlaanta hantida iyo deymaha maalgelinta firfircoon ee gudaha waad ku mahadsan tahay macluumaadka faa-faahsan waxaa suurtagal ah in la sameeyo go'aammo sax ah oo ku saabsan arrimaha muranka dhaliyey sababtoo ah hadda waxaan ogaa sidoo kale madax bangiga sida wax u socdaan isaga mar hadduu nadaamku ii anfacay shirkii dowladda isagoo ka hadlayay madasha ay isugu yimaadeen dhammaan golaha wasiirada duqii hore ee magaalada kiif alexander omeljenko ayaa ka cawday in bangiga qaranku aannu si hufan u shaqayn islamarkaana aanu siinin lacagta caasimadda isaga oo hadlaya ayaan mid ka mid ah horjoogayaasha ka garaacay talefanka gacanta waxa uu si dhab ah u sheegay nambarada muraayadda markii uu guddoomiyihii ra'iisul wasaare ku-xigeenka kowaad mikolo azarof i siiyey hadalka waxaan ku idhi laga bilaabo hal labo saddex eber maanta xisaabaadka maamulka magaalada kief ee bangiga kharistatig waxaa jiray lacag intaas leeg oo laga helay kuwan iyo kuwan oo kale ah bixiyaasha muddo caynkaas ah iyo mid la mid ah lacagaha kale waxaan xusay dhowr boqol oo milyan oo doolar oo ka soo haray arrinta urobonts oo aan la isticmaalin weli ma ilaawi karo sida azarof u eegey omeljenko markii aan u nimid bankiga qaranka kooxdayada waxaa la kulmay xaqiiqda ah in qaab dhismeedka nidaaminta shaqada nidaamiyaha uu ahaa mid aad u kala duwan isla goobtaas ayaa mararka qaarkood lagu maamuli jiray daraasiin xeerar ah waxaana loo baahnaa in wakhti badan lagu bixiyo daraasaddooda tusaale ahaan tusaale ahaan waxay ahayd xaaladda siyaasadda heerka ribadda ee baanka qaranka ama howlgallada firfircoon waxaan go'aansanay inaan dib u habaynno qaab dhismeedka sharciyeedka natiijada halkii daraasiin xeerar ah hal nidaam ayaa la abuuray baanka qaranku waxa uu baahnaa dib u habayn maamul si ay u dhacdo waxay ahayd lagama maarmaan in la qiimeeyo dhammaan dhibaatooyinka ka jira dhismaha horaantii laba eber eber afar fikraddu waxay soo baxday si loo abuuro kariidado khatar ah oo muujin doona dayacankanbu lafteeda laga bilaabo soo dejinta lacagaha qalaad ilaa daabacaada bangiyada ama xisaabinta ka dib markii la falankeeyey maabkii la dhammaystiray go'aanno gudaha ah ayaa la qaatay kuwaas oo xalalka dhibaatooyinka la aqoonsaday lagu qoray si loo xakameeyo khatarta habka hadda jira bishii maarso labo eber eber saddex hal xarun oo mas-uul ka ah howlaha socda ayaa laga dhex abuuray qaab dhismeedkan bu guddiga maaraynta hantida iyo mas-uuliyadda shaqadeeda ugu weyn waxay ahayd inay go'aammo midaysan ka gaadho arrimaha ku jira awoodda qaybaha kala duwan ee qaab dhismeedka tusaale ahaan ka hor inta aan la abuurin almif waaxda siyaasadda lacagta waxay u xil saaran tahay dib u maalgelinta waaxda nidaaminta lacagta waxay maaraysay keydka sarifka lacagaha qalaad howlaha noocan oo kale ah iskuma xirna midba midka kale bangi kasta waxaa jira kasnad ujeeddooyinkan kaas oo goaaminaya meesha laga helayo khayraadka maqan iyo halka la dhigo kuwa xaddhaafka ah in muddo ah waxaan go'aansanay inaan ka abuurno qayb la mid ah budhexdeeda si looga fogaado isku dhacyada gudaha guddiga waxaa ka mid ahaa agaasimayaasha dhammaan waaxyaha oo fulinaya howlgallo firfircoon oo firfircoon waxaan madax u ahaa guddiga lidia foronofa waxay ahayd xog haye hal mar labadii toddobaad ba mar ayaannu isu nimaadnaa oo aan si firfircoon uga wada hadalnay arrimaha la xidhiidha dhaqdhaqaaqa dhaqdhaqaaqa maaliyadeed ee maamulaha iyo gaar ahaan dhibaatooyinka cakiran ee shaqada dhammaan natiijadii shirarku waxay si rasmi ah u dejiyeen go'aamadii guddigan bu' ee shaambada asirta bangiga ka dib waxaannu soo bandhignay hab isgaarsiineed oo la mid ah shaqadii aannu la shaqaynaynay laamaha dhulka ee baanka qaranka bishiiba hal mar guddigu wuxuu qabtay shir wicitaan kaas oo sidoo kale ku dhaqma isgaarsiinta tooska ah ee arrimaha muhiimka ah madaxda waaxyaha gobolladu mawqifkooda way sheegi karaan oo xataa way ku doodi karaan dabcan waxaa jiray shaki badan oo si joogta ah u weydiiyey tani ma wax soo saar ma u baahan tahay inaad raacdo qorshaha si kastaba ha ahaatee dhaqanku wuxuu muujiyey in xafiiska dhexe isaga oo la xidhiidha xidhiidhka gobolada uu heli karo fikrad cad oo ku saabsan isbedelada ama kiisaska shakhsi ahaaneed ee ka dhacay qaybta bangiyada oo ay sameeyaan go'aamo deg deg ah waxayna gobolladu ogaadeen waxaa ka jira meelaha kale oo ay u adeegsadeen shaqadooda bishii abriil laba eber eber saddex waxaan ku darnay shirirka jimcaha ee caadiga ah alm waxaa ka soo qaybgalay dhammaan madaxda waxyaha oo ii soo wakiishay guddoomiye ku-xigeenka hal aad ee inbu kulammadaas oo aan ka wada hadalnay dhammaan arrimaha taagan isla markaana aan ku samaynay odoroska habdhaqanka suuqa lacagta ee toddobaadka soo e to socda coligiliti waxay ogolaatay samaynta go'aannada ugu wanaagsan kiis kasta oo gaar ah jimcihii u dambeeyey ee bisha waxaa shirar loo qabtay qaab balaadhsi waxa kale oo lagu casuumay maariyeyaasha dhexe ee xafiiska dhexe ee baanka qaranka kulamo noocan oo kale ah ayaa ugu dambayntii bilaabay inay qabtaan guddoomiye kuxigeennada kale ee inbuu sharcigaas bankiga qaranka guddiga cusub wuxuu helay qodob sheegaya in maamuluhu uu mas-uul ka yahay howlgalka nidaamka bangiyada inta lagu jiro xilli gaar ah si kastaba ha ahaatee waxaan noo soo baxday in aannu haynin hal qoraal oo sal u ah dagaalka ama abaabulka guud waxaan go'aansannay inaan meesha ka saarno ciladaan koox shaqo ayaa la abuuray oo ay ku jiraan wakiilo ka kala socda dhammaan waxahanbu laba qof ayaa hogaaminaya mashruuca lidiya foronofa iyo igor jernig kooxdu waxay qaadatay horumarinta xeerarka ku saabsan shaqada bangiyada muddo gaar ah waxaan xusuustaa in qofna uusan si dhab ah u qaadan fikradda qof kastaa wuu fahmay in uusan dagaal dhici doonin si kastaba ha ahaatee tani nagamay hor istaagin in aan qaabayno xaaladaha qalalaasaha oo aan la nimaadno habab looga baxo dhammaadkii masiibo ay dad ku sameeyeen oo la mid ah qaraxii ka dhacay warshadda tamarta nukliyeerka ee jernobil ayaa si fiican u dhici karta sidaas darteed laba eber eber saddexdii waxaa la soo saaray saddex iyo soddon goammo kuwaas oo lagu ansixiyey qodobbadii iyo xeerarkii quseeyey waxa ay kuseeyeen bixinta lacagaha warbixinta keydinta dukumentiyada abaabulka lacagta caddaanka ah samaynta keydka agabka iyo farsamada iyo howlaha kale ee waxtarka u yeelan kara marka uu socdo dagaal ama abaabul dhammaan go'aammadan waxaa loo kala saaray inay yihiin diiwaanka ka baxsan sababtoo ah daabacaada furan ee sannadka doorashada waxay keeni kartaa falcelin isku dhafan oo ka yimaada bangiyada iyo siyaasiyiinta mar sababtoo ah dayacaada mid ah. ka mid no, ah shaqaalahanbu waxay iloobeen inay ku dhejiyaan shaambada ku haboon qaraarka no afar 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 oonsixinta xeerarka nidaamka joojinta joojinta xakamaynta howlaha bangiyada inta lagu jiro muddada gaarka ah iyo kadib markii la diiwaan geliyey wasaaradda cadaaladda oktobar shan laba eber eber afar ayaa la daabacay nasiib daro tani waxay dhacday habeenkii doorashada madaxtooyada iyadoo gacanta fudud ee guddoomiye ku-xigeenka mid ka mid ah bangiyada reer galbeedka ayaa soo baxday fadeexad weyn dukumeentiga ayaa lagu sheegay in xitaa ka hor bilowga xilliga gaarka ah bu ay doortaan hay-adaha loo ogol yahay inay ka shaqeeyaan dalka guddoomiye ku-xigeenka ayaa bilaabay in uu waco dhammaan bangiyada leh raasmaal shisheeye oo uu sheegay in bu ay doonayso in ay lacag kala baxdo taasna ay ku soo rogtay xaalad deg deg ah mawjadda miyir beelka ayaa sidoo kale ku fiday bangiyada yukrainiyan fictor lisitski oo markaas u shaqaynayay brifat bank ee hawada channel shan ayaa ka faalooday teleefoonka in sarii tigibko iyo fictor yanukofigh ay fadhiyaan bangiga qaranka kuwaas oo doonayay inay soo bandhigaan sharciga dagaalka intaa kadib agaasimaha waaxda guud ee kormeerka bangiyada fadin bushkaref ayaa lagu qasbay inuu la xidriiro dadka telefishinnada oo uu ku qanciyo in waxan oo dhan aysan run ahayn waxa uu dareenkooda u soo jeediyey in ay jiraan dhowr digreeto oo loo abuuray ujeeddooyin kala duwan waxaan ku qasbanaaday in aan waco shir jaraa'id oo deg deg ah kaas oo ku dhowaad haliyey la maqlay haddii aan haysto maaskaro gaas xafiiskayga tani macnaheedu maaha in aan subax kasta imaado xafiiska oo aan xidho ereyadan waxaan isku dayey inaan saxaafadda u caddeeyo sababta keentay inay soo baxaan wareegtooyinka ku aadan soo bandhigidda xili gaar ah isla markaana mbudu waxay qolkeeda shirarka ee weyn ku soo ururisay madaxdii baananka western wada hadalku wuxuu socday ilaa laba saacadood inta lagu guda jiray waxaan u sheegay sheekada abuurista wareegtada oo aan sharraxay in dukumentiyadan loo isticmaali doono hage ficil keliya wakhtiyada ugu muhiimsan waxaan ka cudur daartay bangiyada reer galbeedka waxaanan u bandhigay haddii loo baahdo inay shakhsi ahaan u qoraan waraaqo xafiisyadooda waaweyn si faafaahsan xaaladda waxaa meeshaas ku sugnaa ninkii fadeexadda waday oo keligii ka qaydiyey ka shaqaynta xeerarkan ayaa faa'iido u leh sida dhammaystirka khariidadaha khatarta ah qaabaynta xaaladaha qalalaasaha khubarradu waxay aqoonsadeen dhalado badan oo ku jira shaqada bangiga qaranka sida dhibaatooyinka la helay waxaan isku daynay inaan hagaajinno tusaale ahaan waxaa soo baxday in bu aannu lahayn awood koronto oo iskeed u madax bannaan iyo nidaam isgaarsiineed haddii leydhka iyo qhadadka teleefoonka ee ukurtelekom la deminayo waxa aannu isku arki lahayn xanibaad xagga macluumaadka ah sidaa darteed sahay koronto oo aan kala goog lahayn ayaa lagu rakibay dhismaha dhexe ee bangiga qaranka ee waddada instituudska iyo dhammaan waaxaha dhulalka waxaa la sameeyey habab isgaarsiineed oo satelaydka ah oo u dhexeeya laamaha dhuleed ee nbu waxaana barbar socday nidaam isgaarsiineed oo ka dhexeeya dhammaan bangiyada ganacsiga si loo bilaabo tani waxay ahayd mid lama huraan ah sababtoo ah macluumaadka sirta ah waxay ahayd in lagu gudbiyo kanaalada isgaarsiinta furan tanina ma ahayn mid sugan waaxda warfaafinta ee anatoli safjenko ayaa soo saartay mashruuc iyada oo loo eegayo qadadka telefoonnada ee xiran oo la mid ah isgaarsiinta dowladda lagu kordhin doono dhammaan bangiyada tobanka bangi ee ugu waaweyn waxaa la qorsheeyey in lagu rakibo xulushooyinka fidiyoga ah dhammaadkii laba eber eber afar bu waxay horey u rakibtay nidaam suurtageliyey in la qabto shirirka fidiyoga ee gobolada laakiin ma aan helin wakhti aan ku isticmaalno إسلا مركيبا كدب مركي لركيبي إسكارسين تضيح قعمات كأمام القبلات يدا وحان هلني حقيجين تسحضاء إفعل إلي يدا أكرت لكم وحي دميسي إسكارسين تي دنك تاسو أي كحر نايين شان واحود أو قبل كان بوا ديار جروغا قرنك أيا نقضي مد آن فايدة بدن لهين بشي نوفمبر لب إبر إبر أفر وحكستا وحي كي مادين أنفع سير إسكارسين مدح بانان tallaabooyin amni oo la xoojiyey iyo xitaa in ka sii badan joogitaanka nidaamka macluumaadka midaysan ee howlaha bangiyada shirarka alme aqoon isweydaarsiyo xushay iyo kulammadii caadiga ahaa ee guddida baanka qaranku waxay aasaas u noqdeen go'aanqaadasho wada shaqayneed mahadsanitan kuma aanan lumin xaalad dhibaato waxaan awoodnay inaan si buuxda u qiimayno dhibaatooyinka oo aan bixinno tilmaamo ku filan waxaa laga yaabaa inta lagu jiro xiisadda dhaqaale maamuluhu wuxuu shaqayn karaa iyada oo aan dhammaan sifooyinkaas ku tiirsanaanta nasiibka iyo xirfadda shaqaaleheeda waxa aan ku diidi karaa oo keliya hal hadal oo aan maqlay sannad kadib markii aan ka baxay bangiga qaranka qof baa yidhi qalcado waxaa mar walba la dhisaa inta lagu jiro xabad joojin وحانكو قناع سنة هاي إن لبدي سنة ايش شقادة آن لأركي كرين أي دب اهانتين تين نوع قل أو كعاويي يدا إني قبتان انت لوجيرو حيسد على إي نوفمبر دي أمبر لوا إبر إبر أفر